dib ayaynu uga soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynayaa inay munaasabadani runtii ay noogu dhacdo runtii si fiican. Rajo fiican ma rajaynaa insha allah. Shacabka Soomaaliland meel ay joogaanna waxaan leeyahay guuleysta. Maxaad ku dar lahayd odobal? Waxaa xusid mudan saddex madaxweyne oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliland soo maray oo Daahir Riyaale, Axmed Maxamed, Maxamed Shilaayo iyo Muuse Biixi oo maanta saddexdaba ay goobjoog yihiin, isla markaasina ay xafladda runtii ay ku sugnaan doonaan. Waxa weeyaan waa arrin taariikhiya, waa wixii nagu cusub. Daawadayaal, xafladdu waa bilow. Qabanqaabadiiba ayaad arkaysaan, waxaad arkaysaan qolada hidaha iyo dhaqanka heesihii qaadaysa oo iyagu ciyaaraya. Xafladdu hadda ayuumay bilow tahay. Waxaa barbarkayga midig taagan Maxamed Kuraase oo isaguna ka socda Home Cable TV, telefishinka caalamiga ah Home Cable TV oo isaguna live-ka ku jira oo aad si toos ah uga daawan doontaan. Maxamed Kuraase ayaa runtii ag taagan oo aan doonayaa inaan idhaahdo dadweynaha maxaad la wadaagaysaa, isla markaasina bal aan weydiin doona siduu isaguna u indhaynayo goobtan uu ku sugnaayay. Waxay indhihiisu qabanayeen intaanu sheegnay iyo in ka badanba waa uu soo dhex maro uu arkayay. Maxamed, soo dhow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sida halkan idinka muuqataa waa maalin weyn oo maalin weyn u ah guud ahaan bashacweynaha Soomaaliland kadib markii ay ka soo baxeen doorasho dhacday 13-kii bishii hore oo ku guuleystay madaxweynaha haatan talada dalka la wareegaya mudan ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenkii markii horena uu helinayay madaxweynaha maanta xilka wareejinaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Shilaayo. Maanta waxa aan ku sugannahay xarunta qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland, waana goobta ay ka dhacayso xil wareejinta labada madaxweyne ee maanta loo asteeyay goobtan ay ka dhacdo. Waxaa halkan ku sugan inta badanba halboorka bulshoweynta Soomaaliland, sidoo kale waxa iyaguna qayb ka ah waftiyo kala duwan oo ka socda Yurub iyo weliba aynada wadamada jaarka laha Soomaaliland sida Ethiopia iyo weliba Jabuuti oo iyaguna wafuud kala duwan soo dirtay. Munaasabadda noocani ma aha tii markii ugu horreysay ka dhacday, ma aha markii ugu horreysay xisbi muxaafid oo xisbi muxaafid uu ku wareejiyo. Waxa tan oo kale ay dhacday kadib markii uu 1919-kii ay Soomaaliland la soo noqotay madax banaanideeda ee laga soo baxay waayihii kala duwan ee waqtigaas ay soo martay, ayaa doorashadii ugu horreysay waxay dhacday 2013-kii oo markaasuu ku guuleystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo maanta munaasabadan isaguna marti ku ah kadib markii uu ka guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Shilaayo oo maanta madaxweynaha xilka ka degayay isaguna. Waxa maalintaasi oo xisbigii udub isagu dhexdiisa uu munaasabadaasi ku sii qaatay, waxaana saasi Daahir Riyaale ku ahaa madaxweynaha Soomaaliland. Waxaa 2019-kii isaguna guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shilaayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliland. Waxa isaguna maanta xisbigiisii kulmiyay uu nasiib ahaan mar labaad uu ku guuleysto inuu madaxweynenimada u doorto uu helo weliba ku-xigeenkiisii Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliland waxay intaasiba ay soo waday dhismaha dimuqraadiyadda, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha siyaasadda. Maantana waxay maraysaa heer ay shacabweynaheedu ay doortaan one man one vote, waxa lagu doorto qofka shacabkii uu ridi kara madaxweyne, dooran karana madaxweyne. Waxaan odhan karaa maanta Soomaaliland guud ahaanba shacabweynaha waxay u tahay maalin weyn, waxay guud ahaanba u dhegtaagayaan maanta munaasabadan halkan lagu kala wareegaya xilka, iyadoo taasi ay ka sii adag tahay inay sii sugayaan madaxweyne Muuse Biixi yuu magacaabi doonaa, maadaama maanta isagu xilkii wareejinayo. Waxaana maanta gebi ahaanba ku eeg Axmed Maxamed Maxamuud Shilaayo iyo golihii wasiirada ee la shaqeeyey ayaa maanta xilkoodu gebi ahaanba bartaasi ugu soo dhammaaday. Waxaana madaxweyne haatan tala dalka la wareegaya laga sugayaa isaguna inuu maalinta, iyadoo loo budinayo inuu maalinta beritaa uu magacaabo golihiisa wasiirada ee isaguna garbihiisa noqon doona ee uu ku duuli doono, maadaama uu ballanqaadyo badan uu galay madaxweyne Muuse, uu isla markaasina bulshada in badan uu wax badan usoo ballanqaaday. Bal waxaa laegayaa berito leh wax madaxweyne Muuse golihiisa wasiirada noqdaan oo ay ka yimaadaan. Maanta kana waxaan lenay maalin weyn oo shacabiga Soomaaliland ku weyn waxay guud ahaanba u dhegtaagayaan inay bal maanta ay ka qayb galaan ee munaasabadan maanta ay halkan ku sugayaan. Waxaana si toosaad uga daawan doontaan warbaahinta qaranka guud ahaanteedba. Maanta lama kala lahaa warbaahin TV kala duwan lama kala lahaa, laakiin maanta guud ahaanba waxaa loo jeeni qaartay in munaasabadaasi qurux badan oo wanaagsan loo wada tabiyo, isla markaasina bartan dhacdooyinka kala duwan ee ka baxaya halkan bulshada loogu gudbiyo. Maxamed Kuraase, ha iga tegin. Maxamed, waxaan doonayaa inaynu waxoogaa dadka la yara wadaagno waxyaabaha badan ee lagu xasuusan karo madaxweyne Shilaayo oo maanta ay muddo xileedkiisii uu ku eg yahay 2012. Haddaynu ka soo qaadno, maxaynu ku xusuusan karnaa waxyaabihii uu qabtay? Wallahi madaxweynaha talada dalka ka degaya wax ka weyni ma jirto oo dunida ka dhaca madaxweyne intuu xilka iska dhigo uu dhahdo waaranu kuma tartamaya xilkii la wareegay.
وتاريخنا كلية وأمريكا جور رسالة حسوسته أنت بدن سير مدح لأفريقيا يكون نقا نخص بالجد شيء مرن بالجد شيء حسوسك وين ما شفتين مدحون ولين تقول كاكوس كيس كده ما أنت لو رجع بلدك وعندك كتر تنسى هكو ترتنتو أنا وتاريخنا كلية تر مدحون ما تارو هيو أي ونم مهم سن برشلونة أي ودوك تاي way waxyaabo badan oo kala lagu xasuusan karo ayaa jira in hadii aynu eegno todobaadii sanadood ee xilka hayay waxyaabo ee hor u socda oo shacabka Soomaaliland laba saddex maxaynu ka sheegi karnaa xawd kuraaso ee waxyaabaha madaxweynaha ay bulshadu aad ugu xasuusan doonto wallahi way farabadiin madaxweynaha Siraayo waxyaabaha lagu xasuusanayo ee waxa kamida wadada ciirgaabo kala oo in badan la hadalayeen aan la dhaqaajin karin لكن ميل في عن مريسي مرميه وجود البيئي واحد كرون لقوا حسن كرا مدام دحولي يقول رجع وسميه ويهي مركا ويبدوني وحيا بار لقوا حسن يا ده هو مرة دي دي بيقول أخلا وده كده وكل شيء إمارات في أنت حلك وهي لقوا شيء سلك من التري وحيا بنا ما مدحونا لقوا حسن كرا محمد كراسين حاجة ورباهنت أوكله muddi todobaad sanado ah ma damay inuu ku baahdo saxaafadnahay ee wax ay xukuumadda Siraayo ay ugu xasuusan karto oo ay sameysay ma jiraa wallahi xukuumad kasto soo martaaba waayeed ee leedahay ee laakiin waxaan ka raaxay xukuumadani inta badan waxay saaxiib lahayd warbaahinta inta badan waxay saaxiib lahayd warbaahinta waxay jis lahayd warbaahinta waa sababta ay u yaraadeen in wax badan laga sheego gaar ahaan warbaahinta TV-da markan leeyahay ee laga tago isbuxsiida waa waxyaaba yar ee loodan karo way ka yartay Maxamed Kuraase saaka waa maalin weyn waa maalin taariikhiya oo dhammaanba quluubta shacabka reer Soomaaliland ku suntanaan doonta in maalintan maalinteedii todoba sano ka hor ee xafladda ma joogtay aanna la wadaagi kartaa anaga iyo dadweynaha todoba sano ka hor halkan xafladda ka dhacaysay maan joogin laakiin dibadda ka joogay waxaan kamid ahaa laakiin dabkii sida xoogaa ula socday oo TV-ga markaa waan joogay wallahi marba mar ka dambaysay Soomaaliland magacii Ismaaciil Xuseenisa waftiga maanta imid waa wafti ka badan ba maanta imanaya meeqaamka Ilaahayna loo soo diray meeqaam ka badan ba maanta imanaya oo ka soo qayb galay munaasabadda sidoo kale waxay baato kale ka cusub tahay waxa kursiga fadhiya madaxweynaha isagu xilka wareejiyay ee daay Real Madrid maanta xilka wareejiyay ayaa isagii maanta goobjoogaha bal barkaati ka xilki wareejiyay maanta sidoo kale isagu wareejinaya marka gudahaanba way ka duwan tahay dadkooda aad ee u sii ilbaxay dadkooda dimuqraadiyadda la sii qabsaday iyo Soomaali markii sii tama qaaday daawad yaal wali waxa socota oo haada si toos ah socota qaban qaabada ama bas u diyaar garowga aan ilaahdo qaban qaabadaynta badnaa way soo dhamaatay ee waxa maamulka la sugaya martida inay soo fadhiistaan madaxweynayaasha xilka la kala wareegaya oo maanta halka loogu balansan yahay oo halka diyaar ku ah inay bal maanta ay sameeyaan ay ka soo qayb galaan ayaa maanta halka loo fadhiya heesahaasi iyo muqaaladaasi iyo waliba aragtiyaasi kala duwan aad arkaysaa waa qayb ka mid ah u diyaar garowga waa qayb ka mid ah in la sugayo madaxweynayaasha xilka la kala wareegaya oo maanta halkan oo kale loogu balansan yahay inay la kala wareegaan guud ahaan baahda warbaahinta kala duwan baan ka soo qayb gashay waxaana dhammaantiin qayb ka yahay waxaana saasi ama ka soo galaya wafdiga ka socda dowladda Jabuuti oo imka xaadir ku soo noqonaya bal waxaan markan u yeedhayaa marayaha telefishinka qaranka khadar cakule madama waa arag saxafadeed u yahay bal maalmahan muxuu ka xasuustaa 2010kii maantana waa 2007kii bal muxuu ka xasuustaa aad iyo aad baad u mahadsantahay kuraase marka hore waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guud ahaan telefishinada madaxa bannaan oo aan ilaa iyo 11 telefishin aan hubay imika inay hawada ku jiraan oo saan goordhowna liis ahaan tahay inuu dadka u tilmaami doono hoon kaybalku ka mid yahay SBC ka mid yahay
kalsan kamid yahay ray aerial kamid yahay sidoo kale somali cable kamid yahay somali news kamid yahay iyo telefishinada kale ee afka soomaaliga ku hadla gaalka loo leeyahay dhamaantood oo xaflada si toos ah u gudbinay ku raaseen marka inta laga yimaadana waxaan runtii tilmaamanaa oo si weyn aan u xasuusanaynaa marka koowaad baa munaasabadan oo kale maaha markii labaad ee ay ka dhacayso ama ay ka socoto Soomaaliland gaar ahaan caasimadda laakiin marar fara badan oo aad u fara badan ayay ka socotay marar fara badan oo horena si dimuqraadiya ayaa hoggaanka dalka la isugu wareejiyey waxaan xusi karaynaa oo aan saa u tilmaami karaynaa oo kale runtii waftiga imika soo galay Jabuuti ka socda kasoo kow in waftigii midowga Yurub ay fadhiyaan in safiiradii dalalka Holland ama Netherland Ingiriiska muxuu hayay wakiilo ka socda Mareykanka guud ahaan dalalka Yurub oo dhammi fadhiyaan taada markaan u noqdo kuraasi waxaa la yiraahdaa hanaanka dimuqraadiga ah dadka reer Soomaaliland dhaqan ahaan bay u lahaayeen tusaalaan ku siinaya waxay marka horeba geedka markay fadhiistaan ee dabadeedna laga garnaqaya ama arin reer ama arin kale oo hawl kale oo xagga dhaqanka la xidhiidha waxay lahaayeen shirgudoonkii oo dhaqana waxay lahaayeen xeerbeegtii waxay lahaayeen odayaashii ka garnaqayay waxay lahaayeen dadkii dacwoonaya ama mudaaci qofkii muxuu hayay isagu dacwoonay waxa kale lahaayeen qofkii ka garnaqayay macnaheedu waxa weeye muu qornayn xeerkaasi laakiin dadka Soomaaliland dhaqan ahaan waxay ka soo jeedaan dad hanaan dimuqraadiyadeed ku soo barbaaray sidaa darteed baan odhan karayaa macallimiin bay dadka Soomaaliland u noqon karaan dalalka Afrika waxa kale macallimiin u noqon karaan dalal badan oo dunida ku nool shacabkooda waayo markii 2010-kii xukuumaddii ama xisbigii mucaaradka ugu weynaa xilliga ee kulmiye Axmed Sinaayo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo madaxweynaha maanta jagada ay ka degaya uu gudoomiye u ahaa musharaxa u ahaa kursiga imanayay dadka waxa ugu horreysay inay sife warqada ama xaashi ay ku codeeyaan inay dowladdan iyo xisbigan oo talinaya ku beddelaan taasaa ku cusbayd dhalinyaradana way ku cusbay saasoo kale oo ragaad ka mid ahayd waxaa markaa teeramkii labaad ama markii labaad 7 sano kadib iyaduna cusub in xisbigii oo aan isbedelin oo xisbigii talada hayaya laakiin madaxweynihii talada hayay uu musharaxnimadii isagoo xaq u leh markii labaad ka nasto oo ilaan uma gelayo walaaladeeda kale ee hunguri siyaasadeed ku jiro ayaan talada wax ka siinayaa dabadeetana madaxweynaha maanta la doortay Muuse Biixi Cabdi talada la wareegi doona iyo madaxweyne ku-xigeenka isaga markii labaad teeramkan soo noqday ayaa haddana mar labaad dadku muwaadiniinta reer Soomaaliland iyagoo 3 xisbiba taageerayaal oo ay codkooda dhiibteen sidaa awgeed waxa ugu muhiimsan inaan ku xasuusano 2010 waxa ugu weyn horta dadku way wada waaweynaadeen adigu intan maad leegayn aniguna intan maan leegayn waxa kale inaan ku xasuusanaynaa madaxtooyadu intan may leekayn madaxtooyaduna inay weynaatay ballaaratay horumar weyn samaysay sidoo kale waa la wada koray waxa kale aan tilmaamanaa 2010 TV ama 4TV oo gaar loo leeyahay oo Soomaaliland ka hawlgala oo dunida laga leeyahay may jirin laakiin telefishinna kooban baa maalintaana shaqaynayay ama joogay waxaa xusid mudan munaasabadan waxaa jooga madaxweynihii hore ee talada wareejiyay 2010-kii mudane Daahir Yaale Kaahin waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Soomaaliland Xasan Ciise Jaamac oo hanaan dimuqraadiya xilligii ee sanam talada dalka qabatay 1993-kii si rasmi ugu wareejiyey isaga iyo madaxweynihii Allah u naxariistay ugu horreeyay Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali magaalada Bowrama ee caasimadda gobolka Awdal taladii xilliga ay odayaashii xeer dhaqameedka ku dhaqmayay u doorteen Allah u naxariistay madaxweynihii labaad Maxamed Xaaj Ibraahin Ciqaal marka waxa xiisaha leh waxa kale oo ay noqonaysaa wufuudda maanta halkan fadhida iyo qurbajooga maantan halka fadhiya meelaha kala duwan ka yimid 2010-kii waxa laga yimid ka yaray guud ahaan marka isu wada geyso kuraasow waxaan jeclahay in aan ku soo ururino waa la wada koray qaranka Soomaaliland baa koray hanaanka dimuqraadiga ee Soomaaliland baa koray habka xisbiyada badan ee Soomaaliland baa koray shacabka Soomaaliland baa koray ardada dugsiyada ka baxaysa ayaa kortay aad baad u mahadsan tahay goorna waxaan ku soo wareejin doonaa iyagana aan u yeeli doonaa saaxiibadeennii kale aan adigu kugu soo dhaweeyo adiguna saad ugu soo dhaweeyso Faisal Fifa saaxiibka walida wadayaal waxaa daqiiqado kooban noogu hadhay inay bilaabanto xaflada xil wareejinta ee labada madaxweyne balse wariyaal badan ayaa goobta taagan bal mar kasta qof kasta wuxuu ka xasuusto iyo waxa uu ka odhan karo ayay bal isla dhex marayna oo magarsoo kale isugu wareejinaya bal markan aan ku wareejiyo Faisal Fifa bal isaguna aragtidiisa muu soo dhex maray xaflada uu taagnaa waxyaabaha ugu cusubay uu soo arkay waa mahadsan yahay saaxiibka Maxamed Kuraase
dowdeel saaxib yar gudahaanba caalamka daafiisa kala duwan ayaa hadda si toosan uga daawanaysan iyadoona ay bilaabantay munaasabadii loogu talagalay dhaarintii sidoo kale caleema saarka madaxweynaha cusub ee somaliland muuse biixi cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylici wufuud kala duwan oo caalamka ka socda iyo sidoo kale wadamada dariska laha somaliland ayaa hadda halkan ku soo qulqulaya islamarkaana soo gaadhaya intii aan socdaalka ku dhex mariyay isla goobtan munaasabaddan sida weyn loo boqray islamarkaana loo bilay waxaan kula soo kulmay madax iyo sidoo kale wufuud kala duwan haddaan soo qaato dalka somaliland dariska lahaa ee dalka jabuuti oo wufuud dhowr iyo soddon laygu tilmaamay oo afar wasiir ay kale hogaaminayaan ayaa goobta jooga sidoo kale wax iyaguna ay hogaaminayaan wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka beeraha waa muumin axmed sheekh iyo sidoo kale cawaale waxaa sidoo kale qaybka wufuud ka socota dowlad deegaanka soomaalida dalka etoobiya kalarka shanaad oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaankaasi master cabdixakiim sidoo kale waxaa qaybka ugaaska bulshada ku dhaqan jabuuti qaybo ka mid a etoobiya sidoo kale somaliland waa ugaas mustafe sidoo kale munaasabadda daawadeel waxaa iyaguna qaybka oo ku sugan wasiiro ka socda dowlad deegaanka wufuud ka socota dowlad deegaanka ee dalka kenya yidhaahdo oo xildhibaano u badan inkastoona tiradooda helin rasmiga waxaa sidoo kale dhanka abwaanada iyo fanaaniinta soomaalida caanka kaa ka mid a abwaanka iyo sidoo kale fanaanadan idhaahda nimcad dareen iyo sidoo kale fanaanada caanka ee khadra daahir sidoo kale waxaa iyaguna goobta ku sugan maxamuud ismaaciil xudaydi oo ah musician caanka ah soomaalida islamarkaana in badan macalin usoo ah fanaaniin iyo abwaano caanka noqday geyga soomaalida sidoo kale waxaa qaybka ah ufudan ilaa intaan goobta ku sugnaa aan soo arkayay oo ku sugan bile rafle guuleed oo markii ugu horreysay taariikhda aan arkay indhahayga ku arkay aan oo maqli jiray in badan waxqabadkiisa iyo sidoo kale istaraatiiji balaankii u dejiyay magaalooyinka burco iyo sidoo kale berbera iyo magaalada hargeysa hadda garabkayga waxaa soo kale istaagay dhimco iyo sidoo kale saaxiibka yaasiin yaasiin aan ku horeeyo yaasiin isaguna waxa uu soo dhex mariyay qaybaha kala duwan ee dadka uu goobta kusoo arkay ilaa hadda yaasiin oo wufuudii intaa ayaa ku soo kordhay aad baad umahadsantahay saaxiib faysal fiifa daawadayaal sidii saaxiibkay iyo saaxiibadii iga horreeyaba ay sheegeen maanta baahinta munaasabadan qaaliga ah ee xilwareejinta waxaa ku bahoobay dhammaanba telefishinada afka soomaaliga ku hadla markaas waxa weeye aniga oo ah aerial t v iyo saaxiibkay oo ah som cable iyo nimco t v-ga qaranka waxa weeye maanta waa munaasabad weyn faysal runtii dad wufuud aad u fara badan oo ka kala timid dalal aad u kala duwan maxaa la yidhahda madaxdii qaranka madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane daahir yaala kaahin wufuud ka socota dalalka jaarka iyo kuwa maxaa la dhahdaa ayaa ku sugan sidoo kale sidaa sheegtay waxaa ku sugan fanaaniintii maxaa la dhahaa jamhuuriyadda soomaaliland iyo weliba abwaano iyo soomaalida kaleba marka waxa weeye runtii waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah oo runtii tabinteedu maanta aynu dee xoogga saareed aynu nahay t v-yada markaasi madaxa bannaan su-aashaad weydiisa haddaan u soo noqdo maanta waxa weeye dee waad aragtaa munaasabadda quruxdeeda iyo sida ay wax u socdaan iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo maxaa la yahay quruxda soomaaliland aynu iibinaynaa waxa weeye taasay number one ka tahay marka waxaan jeclay inaan weydiiyo nimcayada lafteeda oo inagu soo biirtay bal waxaad ka warantaa adigu waad noogu soo horreysay kolley dabcan annagu iyo faysal waanu wada soconnay marna weyto dee baahintana waynu wada lahaynoo kulligeenba waynu wada baahinay hadda intifiidanahay bal iga warra adigu maxaa dareenkaaga suya maanta walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii dareenkaygu waxaan kala mid ahay guud ahaanba shacbiweynaha reer somaliland iyo inta nasiibka u heshay inay halkan yimaadaan oo farxad runtii gaaro aan la qiyaasi karin qof walba qalbigiisa hadhaysay aniguna iyagaan kala mid ahay mar haddaynu nahay warbaahintiina maanta waa maalin weyn oo aynu u midownay inaynu si toosa in ka badan 12 t v oo afka soomaaliga ku hadla inay si toosa xarunta madaxtooyada ee xafladdu ka socoto ay uga tebiyaan inaynu waajibkaasi gudanayno runtii waa guul weyn oo runtii iyo dadkeena saxaafiyiintii inta badan dee qarankaynu u shaqeyna ummaddaynu u shaqeynaa runtii habeen iyo maalin jimcaha iyo khamiis ma kala lihin iyo sabti runtii taana dhammaanteen waa mid aynu ku ammaananahay oo aynan ammaanta isisiinaynin waxaan ku arkay runtii bilowgii xafladda saaka xilli hore ayaanu nimid abaaro 7 subaxnimo oo runtii diyaar garow lagu jiray ciidamada bambayda oo iyagu aad u garaacayay durbaanada iyo miisiga kala duwan ee astaanta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland heesaha laxanka ku qaadayay sidoo kale waxa ay indhahaygu qabanayeen dhallinyaro ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka
oo iyagu halkani ciyaaro ku soo bandhigayay oo runtii goor dhownay noogu soo bandhigi doona. Sidoo kale madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waa maalin weyn, waxaa inala jooga dowlado aada u badan oo Soomaaliland runtii saaxiib la ah iyo qaar aada u daneeya oo safiiro kala duwan oo dalalkaasi dunida ama dalalka jaarka u fadhiya oo si gaara Soomaaliland runtii dan uga leh ay yimaadeen oo lagu soo casumay oo ay ka dhex muuqdaan midowga Yurub. Maxaan idhaahdaa safiiro ka socda wadamada Yurubta, sidoo kale mamdaqada Ethiopia iyo Jabuuti, Uganda, Kenya, dalka Masar iyo dowlado kale oo iyaguna tiro badan ayaa halkani iyaguna ku sigan oo wakiilo u soo dirsaday. Aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan jecelahay inaad ku soo dhaweyso telefishinada kale ee Orto Faisal FIFA saaxiib. Xil wareejintii hore waad joogtay maxaa la dhahdaa 7 sano ka hor, bal ka waran maanta tana waad goobjoog baad ka tahay, bal iga waran farqiga u dhexeeya taa iyo taa, maxaad leedahay maanta? Yasiin Umar baa marka ka dambeysa koley nidaamka horumarin ee Soomaaliland waa mid sii koraya markaana kobcaya, haday noqoto dhanka dhaqaalaha, haday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhanka dimuqraadiyadda. Xil wareejintii tan ka horeysa 2012-kii ayay dhacday markii madaxweynaha hadda xilka wareejin doona Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu xilka kala wareegay madaxweynaha isla munaasabadda ku sugan Daahir Yaale Kaahin oo xilliga xisbigii burburay ee udub ka soconayay islamarkaana tartan adag uu ka dhacay xisbiga talada haya ku kulmiya xilligan. Xil wareejintaasi waxay ahayd mid meeqaamkeedu aad u sareeyay marka la barbar dhigo xil wareejintan, balse tan ayaa ka weynaanaysa odhanaysa oo waxay hanaan horsocod u tahay Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka kala dambeyneed. Inkastoo wafuuda markaan eego waqtiga Xasan Macalin oo kale ka socday oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dalka Kenya oo ahaa mas-uul meeqaam sare dalkaasi ku taagan, dalka Kenya weli ma helin mas-uuliyiintooda rasmiga ah halkan ku sugan. Inkastoo la sheegay inay yihiin xildhibaano u badan yihiin iyo safiro, balse maan helin. Oo wafuudaas oo kale Kenya oo kale wafdigii beriga ay soo direen waxa waa mid ka culus, balse marka la barbar dhigo wadamada Jabuuti iyo Ethiopia waa meeqaamkii ku sarey hadda ay ku qaabilaan, iyo wadamada kale reer Yurub oo markii dhawata ka ilaawo safiro tiro badan iyo wasiiro ka socda wadamada Britain, Norway, Sweden, Denmark, and dhammaantood baa kula kulmaytaan goobta ku sugnaa oo iyagu socdaalkooda ilaa saaka iska soo dabadhacayo madaarka. Goor hore aan saaka tagnayba ay qaarkood ka soo degayeen madaarka, hadda ay goobta ku sugayeen, waana isa wada gaadheen in asxaabta kale aynu ku wareejin doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jiraa daawadayaal munaasabadii xil wareejinta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo madaxweynaha la doortay ee cusub mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa imika soo istaagay saaxiibka dowlad, isagan ku wareejinayaa inuu maaragtay barnaamijka qaybtiisa dambe inoo sii wado. Saaxiib, kusoo dhawo. Waad mahadsan tahay Yaasiin, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, sida wariyaashii iiga horeeyeyba ay sheegeen oo nimca ka mid ahayd oo Yaasiin ka mid ahaa oo Guraasi iyo Khadir Cakule iyo Faisalba ka mid ahaayeen, dhammaan sidii ay iskaga daba mareen halka waxaa maanta ku sugan wufuuddii ugu heerka sareysay ee Soomaaliland lug soo dhigta. Waxaa ka mid ah wufuudda ka socda wadamada jaarka ee ay ka mid yihiin wadanka Jabuuti, ee uu ka mid yahay wadanka Ethiopia, ee uu ka mid yahay wadanka Kenya, diblomaasiyiin caalamiya oo ka socda qaramada midoobay, qaar ka socda midowga Yurub iyo qaar ka socda beesha caalamka ayaa iyaguna ku sugan. Waxaa iyaguna xusid mudan maalmihii ugu dambeeyey in la soo casuumay oo dalka ay iskugu yimaadeen. Maantana xafladda ay qayb ka yihiin oo ay ka soo qayb galeen haldoorka bulshada Soomaaliland, hadday yihiin ugaasyada, madax dhaqameedka, ganacsatada, fanaaniinta iyo abwaaniinta, qorayaasha iyo dadka kale caanka, dhammaantood waxaa maanta ay ku sugan yihiin xafladda aynu hadda ku sugannahay ee loogu dhaarinayo xilka madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hadda soo dhowaaday labadii madaxweyne oo la soo galbinaya oo mar dhowna soo gaari doona. Wufuud fara badan baa halkan ku sugan. Marka aynu ka hadlayno xil wareejinaha noocana, waa xil wareejintii ugu cusleyd ayaan odhan karnaa. Xil wareejintii koowaad ee Soomaaliland ka dhacda waxay 1993-kii halkaas oo ay ka dhacday magaalada Buurama, oo runtii shir dheer oo muddo badan qaatay halkaasi loogu dhaariyay madaxweyne Maxamed Ibraahim Xaaji Ciqaal uu kana la wareegay xilka madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Afhayeenku waxa uu sheegayay in xafladdu mar dhow ay furmi doonto, waana la soo wada dhoweynayaa labada madaxweyne. Wafdigii Jabuuti isagu mar dhoweyd buu yimid. Haddaan kusii soconno xagga xil wareejinaha, xil wareejintii taa ku xigtay ilaahay una xariistay markuu dhintay madaxweynihii Soomaaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Ciqaal, nasiib may u helin madaxweyne Daahir Yaale kala wareego marxuumkii hore waa geeriyooday kadib saas xilka loogu dhaariyay, balse munaasabadii 2012-kii waxay ahayd munaasabad aad iyo aad u culus.
wufuda maanta halkan timi waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii somaliland soo maray sida ay u leeyihiin waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee somaliland madaxweyne ku-xigeenka noqda xasan ciise jaama madaxweyne ku-xigeenkii ku xigay cabdiraxmaan aw cali faarax madaxweyne ku-xigeenkii ku xigay axmed yuusuf yaasiin iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka haya ee cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici wufuudda ka socota xisbiga kulmiye ee talada ku guulaystay iyaguna qayb bay ka yihiin balse labada xisbi mucaarad ayaa la rajaynayaa xisbiga mucaaradka uu cidinu yimaado xisbiga mucaaradka waddani ayaa isagu ka muquurtay inuu xafladdan ka soo qayb galo xisbiga mucaaradka ee waddani murashikiisa cabdiraxmaan ciro oo markii uu hanaynayay doorashada sheegay inuu dhaliilo badan doorashada u hayo maanta kama uu soo qayb gelin dhacdadanna waxa ay u eegaanaysaa dhacdadii uu madaxweyne axmed siilaanyo kaga qaybgeli waayey markii uu la tartamay daahir yaale 2003 xilligaasi madaxweyne axmed siilaanyo dhaartii cabdi daahir yaale 2003 madaxtinimada loo dhaariyey uu ka muquurtay oo isaguna aanu ka soo xaadirin xafladdi waa inoo sii soconaysaa wufuuddina waa iska soo daba dhacayaan waxaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa walaashay nimco iyo khadar ciise dheere oo isaguna iminka garabkayga soo istaagay aad baad mahadsantahay dowlad waxaa barbarkayga bidix soo istaagay khadar ciise dheere oo isagu ka socda telefishinka saab khadar adiguna balna la wadaag oo daawadayaasheena la wadaag waxyaabahay indhahaagu qabanayn maadaama si toosa aynu u wada jabinayno inaga oo wadara dhammaan telefishinada afka soomaaliga ku hadla balan kugu soo wareejiyo aad baad umahadsantahay nimco runtii waa maalin taariikhiya oo shacabka somalilan iyo guud ahaanba geeska afrika ee taariikh mug iyo miisaale ku leh waa maalintii madaxweynaha la doortay ee somaliland muuse biixi cabdi uu maanta si rasmi ah xilka ugala wareegi doono madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee somaliland axmed maxamed yohan spencer iyaguna waxaa jooga wufdi ka socda ayaa uu talada waddanka somaliland hogaaminayay wufuud kala duwan ayaa maanta ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha iyo dhaarintiisaba waxay indhahaygu qabanayaan oo madasha ku sugan xarunta qasiga madaxtooyada ee magaalada hargeysa oo goor dhow ay si rasmi uga bilaabmi doonto xafladda dhaarinta amabase caleemasaarka madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi wufuud kala duwan oo ka kala socda waddamada caalamka sida finland sweden ingiriiska qaramada midoobay iyo sidoo kale midowga yurub oo iyagu halkan yimid safiirada qaar ka mida waddamada caalamka oo weliba ayaa iyaguna goobta jooga oo qaarkood ay xidhiir dhow la leeyihiin somaliland kana taageera dhinaca dimuqraadiyadda sidoo kale wufuud kala duwan oo waddamada jaarka oo ethoobiya ay ka mid tahay oo heer wasiira wufuud ay ka dimid tahay wasiirada ee dalka jabuuti ayaa iyaguna goobta nagula sugan wufuud kala duwan ayaa iyaguna la rajaynayaa in goor dhow si rasmiya laynoogu sheegi doono inay goobtay nala joogaan waa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee somaliland muuse biixi cabdi oo 13-kii bishii noofambar ee hore shacabka somaliland ay si rasmi ugu doorteen inuu ahaado madaxweynaha hogaamin doona 5 sano ee soo socda waxaana 12-kii bishii noofambar ay komishinka doorashooyinka qaranka somaliland ay ugu dhawaaqeen in madaxweynaha la doortay ee shacabka somaliland 100% ay ku doorteen inuu ahaado madaxweynaha 5 sano ee soo socda waana madaxweynihii shanaad ee somaliland ka talin doono 5 sano ee soo socda haddii la idhahdo wufuud kala duwan oo sidaan horaba idinku sheegnay heer caalamiya iyo qaar waddamada jaarkeenna ethoobiya kenya uganda iyo weliba jabuuti ay ka mid tahay ayaa iyaguna goobta iman doona haddii la idhahdo dhammaan telefishanada afka soomaaliga ku hadla oo 12-13 telefishana geyga soomaaliyeedna aad wararka uga tebiya ayaa iyagu maanta ku midaysa sidii ay u tebin lahaayeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee somaliland muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici goor dhow ayaa la filayaa in xafladdu si rasmi ah ay inoogu bilaabanto waxaana jooga madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii hore ee somaliland daahir riyaale kaayin iyo madaxweyne ku-xigeennadii hore ee somaliland oo uu ka mid yahay axmed yuusuf yaase waqtigii dowladdii riyaale iyo sidoo kale cabdiraxmaan aw cali faarax madaxweyne ku-xigeenkii hore isaguna ee madasha sugan sidoo kale hogaamiyaha khaatumo cali khaliif galeedh ayaa isaguna goobta sugan mas-uuliyiin ka kala socda xisbiyada kulmiye iyo weliba ucid ayaa iyaguna iyada asxaabta qaranka ayaa iyaguna madasha ku sugan taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna xafladda ee nimco inagula sugan waxaan rajaynayaa goor dhow ay bilaabmi doonto haddii la idhahdo telefishinada saab oy ka mid yahay iyo telefaan telefishinada afka soomaaliga ku hadlaana maanta oo ay ka midaysan yihiin inay shacabkooda soomaaliyeed iyo weliba kuwa geeska afrika iyo somalilan si gaarana ay ugu tebiyaan maalintani qaariga ee taariikhiga ee madaxweyne lasoo doortay uu madaxweyne labaad uu u dhiibo talada waddanka 5 sano ee soo socda aad baad umahadsantahay iduguna bahda warfidiyaanada oo goobta ku sugan khadarow munaasibaddan waad arkaysaa qaabka loo soo agaasimay iyo meeqaamka ay leedahay wufuudda joogta dadka ka soo qayb galay oo lagu qiyaasayo 1500 qof bal khadarow
xilwareejintan iyo xilwareejinihii hore ee aad ama daawanaysay amaba aad ka shaqaynaysay u soo joogtay maxay ku kala duwan yihiin? Runtii waxaad moodaa in tani ay ka qabanqaabo wanaagsantahay mabase ka qabanqaabo kolay sanad kasta marka uu dadka waxba u kordhaa kolay qaladaadkii hore iyo waxyaabihii hore ee 2010-kii markii xafladii noocan iyo kale ahayd ayaa keentay in maanta wax badan laga bedelo. Xafladdu ay sidii hore ka meeqaam duwanaato ee wasaaradda warfaafinta ayaanu si gaara ugu mahadcelinaynaa iyadoo xafladdani si weyn inay maanta telefishinada midayso indhaha beesha caalamka iyo kuwa dalka Soomaaliland ba ay uga tabiyaan. Sidoo kale guddida qabanqaabada ee madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ayaa isaga laftiisu wax badan aad moodaa inay ka qaybteen hanaanka loo abaabulay ee loo maamusay xafladdani. Sidoo kale iyaduna waxaa ku cusub indhaha beesha caalamka oo iyadu doorashadani si gaara u eegaysay wufuud kala duwan oo lixdan goob jooga oo maxalliya doorashadii ka soo qayb galay laftoodii ayaa xubno ka mid ah ay nala joogaan xarunta qasiga madaxtooyada ee maanta caleema saarku ay ka dhacayso. Way Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Iminka waxaa xaggeenan dambe daawadeel waxa xaggeenan dambe soo istaagay ciidankii bamboyda oo iyagu isu diyaarinaya in ay salaanta ay bixiyaan sida warbaahiyaha laynuugu sheegayna waxaa soo dhowa madaxweyne ayaashii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan madasha soo geli doona sida laynoo sheegay. Daawadayaal sanadihii sheegay halkan waxaa taagan suxufiyiin aada u tiro badan oo ka kala socda warbaahinta ee Soomaaliland. Maxaan idhaahdaa ama madax banaanaato ama tan dawliga ah ee telefishinka qaranka iyo radio Hargeysa iyo dawan oo iyaguna si toosa telefishinka iyo idaacadduba ay u tabinayaan isla markaasina la wadaagaya warbaahinta kale in ay si laifa iyaguna ay u tabiyaan sida ay noola shaqaynayaan. Aad baan ugu mahadcelinaynaa iyo sida ay uga qayb qaadanayaan. Aan soo dhaweeyo wariyaal tiro badan Axmed Seki iyo maxaa dhahdaa Yaxye Sheekh Ismaaciil oo Kalsana, sidoo kale waxaa barbarkayga taagan Nimcaan Dheeg oo telefishinka qaranka runtii ka socda gaar ahaan gobolka Gabeley nooga soo warrama. Bal aan ku yaro horeeyo Nimcaan, maanta bal ka waran dareenkaagii intii aad u soo joogtay madal noocan oo kale amabase aad la socota daawan jirtay? Nimcaan, maanta waa maalin qaali ah, maalin maalmaha ka mid a taariikhda adduunyada iyo maalmaha isdaba socda geli doonta. Runtii Nimcaan, maanta waxay dadku isweydiinayaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, madaxweyne xilka ka sii degaya, waa musharaxii ugu horreeyay Afrika ka tanaasula inuu mar labaad isa sharaxo oo u soo tartamo jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo u banneeyey lodkii ka dambeeyey ee uu madaxweynahani Axmed Maxamed Maxamuud mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay. Runtii inta badan beesha caalamka iyo hay-adaha caalamka ee meesha jooga in badan ayay isweydiinayaan runtii. Marka iminka waxaa loo diyaar garoobayaa oo soo dhow madaxweynihii la gaarinayay iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabaduna waxay noqon doontaa mid ka duwan munaasabadaha kale. Runtii aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Nimcaan Cabdigoole. Waa yahay sida laynoo sheegayo xaflada dhowaan waa la furi doonaa minitiso kadib sida aynu ka maqlayno muuqbaahiyaha amabaseen xanaa microfoneka madaxweynayaashu way soo dhow yihiin. Waxaynu rajaynaynaa in aad aynu usoo wada dhoweyno. Waxaa halkani taagan warbaahinta kala duwan maxaan idhaahdaa Soomaaliland ka howlgasha. Halkan waxaa taagan warfidiyeenno badan amase maxaa wariyaal tiro badan oo maxaan idhaahdaa warbaahinta ka socda. Aan u yeedho Yaxye, aan u yeedho Yaxye, waxa uu ka socdaa Kalsan TV. Waa kan Yaxye aan idinku mareejiyo microfoneka, bal hadda waxyaabuhu arkayay iyo waxyaabuhu idinla wadaagi karo. Yaxye, kusoo dhow. Nimco, aad baad u mahadsan tahay. Runtii maanta waa maalin qaran, waa maalin Soomaaliland ku weyn, waa maalin caalamku uu indhaha ku hayo, waa maalin ku astaysan guud ahaanba Soomaaliland, waa maalin Afrika ay kaga duwan tahay Soomaaliland, isla markaasina ay muujisay waxyaabo fara badan oo aan dalkan ka dhicin. Runtii munaasabadan waxaa ka horreysay doorashadii oo u dhacday si aan horey loo arag, isla markaasina si amni iyo ammaana ku dhammaatay. Intaa waxaa ka sii daran saddexda xisbi
ee tartamayay in sida hadda ka qabtaan imika waxa soo galaya madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee haatan xilka la wareegaya mudane Muuse Biixi Cabdi iyagoo oona markaasi hadda madashi loogu talagalay soo fadhiisanayaan waa munaasabad aad u qiimo badan oo aad u weyn isla markaasina hadda ay wax weeyaan xilka kula kala wareerinayaan isla markaasina wixii maanta ka bilaabma uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu noqonayo madaxweynaha shanaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland xilkiina uu si rasmi ah ugu wareegi doono halkaasina lagu dhaarin doono maanta xilkiisa si rasmi ah u wareejin doona iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha la doortay oo soo gelayaan wafdigii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo galeen hala soo dhaweeyo waxa hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka iyo mudanayaal kale oo iyaguna xil sare ka haya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirro dadka martida ha loo baneeyo meel dadka reer Soomaaliland ee kuraasida fadhiya ha u baneeyaan ka warqabtaba wax weyn doorashooyinka Afrika ka dhaca waynu ka duwanahay waxaynu kaga duwanahay waa la isu hanayaa sad ka warqabtay doorashadii adkayd waxa maanta markii saa loogu dhawaaqay cid ku guuleysatayba xisbiyadu way ahanayeen haddana si rasmi ah ayaa wax weyn madaxweynaha Soomaaliland ee cusub loogu soo dhaweynaya isla markaasina lagu dhaarinaya dhamaan TV-yada Soomaaliland oo ay ka socota inta af Soomaaliya ku hadasho hal meel baa laga wasaq waa maalin la mideysan yahay waxaana jecelahay maadaama wariyashu ay hadda farabadan yihiin maxamed faarax oo maado dhinacayaga joogay inaan isagana bal kelmadiisa ku soo roo maxamed aad baan maasantahay yahya sheekh ismaaciil sida daawadayaal aad la wada socotaan ba waxaan haatan ku sugannahay madasha madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka socoto xaflada xil wareejinta dhaarinta iyo sidoo kale isugu jirta xil wareejinta ay kula kala wareegeen xilka madaxweynaha hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee dhawaan ay soo doorteen shacabiga Soomaaliland 13kii bishii November ee la soo dhaafay ay soo doorteen mudane Muuse Biixi Cabdi munaasabada xil wareejinta iyo dhaarinta isugu jirta waxaa ka soo qayb galay wufud caalamiya oo kala duwan oo ka kala yimi wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadamada Soomaaliland ka taageeri jiray arrimaha dimuqraadiyadda oo ay ka mid yihiin wadamada deriska ah sida wadanka Itoobiya wadanka Jabuuti iyo wufuudo kale oo kala duwan oo caalamiya iminka waxaa goor dhaweyd soo galay madaxweynaha xilka wareejinaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha kale xilka la wareegaya mudane Muuse Biixi Cabdi nimcoy telefishinada kala gudaysan ee afka Soomaaliga ku hadla intooda badan ugu yaraan 12 telefishin ayaa si toos ah hawada ugu jira telefishinada waxaa ka mid ah telefishinka aan anigu halkan u joogo SBC TV oo isaguna si toos ah munaasabadan xil wareejinta iyo dhaarinta isugu jirta ee labada madaxweyne xilka kula kala wareegayaan sida tooska u baahinaya daawadayaasha kala gadisan sida tooska ah inoo daawanaya waxaan ugu bishaareynaa in waqtiga soo socda iyo saacadaha soo socda sida ay xafladu u socoto ay u dhacayso in ay si toos ah uga daawan doonaan telefishinada kala gadisan dhammaan waxaa halka ku sugan wariyayaasha telefishinadaasi ka kala socda ee howlwadeennada kala gadisana iyaguna waxa ay diyaar u yihiin in marba sida ay u socoto xafladu ee habsamida ah ay halkan ka soo gudbiyaan nimcoy ka waran sida ilaa iyo haatan wufudaha ina soo gaadhay goobta ku sugan caalamiga iyo kuwa kale ee wadamada deriska ka socdaba maxamed waad mahadsantahay walaalo ilaa iminka si wanaagsan ba u socotaa waa la soo wada dhaweeyey way ku soo dhammaadeen bosishinadoodiina runtii way fadhiisteen maxaan idhaha sidoo kale dadweynihii kale ee lasoo sharfay ee loogu talagalay inay madasha yimaadaana waa ay maxaan idhaahdaa way fadhiisteen goobahoogii dhammaan wufuudii kala duwanayd ee ka socotay dalalka Soomaaliland saaxiibka la ah hadday noqoto Jabuuti hadday noqoto Ethiopia hadday noqoto Kenya dhammaan way wada joogaan oo waa ay runtii fadhiisteen goobahoogii waxaan jeclahay in iminka si toos ah loo bilaabi doonaa barnaamijkii aynu fadhinay khudbadihii kala duwanaa ee lagu talagalay munaasabadan hadda ayay inoo bilaabi doonaan maxamed maxamed bidix waxaa taagan mudane chess oo isna ka socda telefishinka aerial ilaa iyo haatan sidee ku socdaan chess salaamada aad u mahadsan tahay runtii waxa weeyaan munaasabadu waa munaasabad si wanaagsan loo soo agaasimay oo runtii qaali ah
waxa ka soo qayb galaysta aynu wax ku hayno wufud kala gedisan oo wadamada jaaga ka yimi waxa sidoo kale wadamada yurubta marka hadii ilaah ka dhigo waxa weeyaan oo munaasabad aad iyo aad qaali u ah oo waqtigii loogu talagalayna kulli ee waqti badani aanu inooga harsanayn waxa yimi madaxweynayaasha sida aan maqlaysaan waxa soo galay madaxweynayaashii madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta xilka wareejinaya iyo madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi halka waxa isna ila taagan mudane Faisal FIFA Faisal Maxamed Aadan saaxiibkay ku soo dhawow balka waran maanta dareenkaaga iyo munaasabadan qaaliga ah ee magax xilwareejinta labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Soomaaliland aan yasiino aan goob kale duwan ayaan intii aan munaasabada socotaan soo maray oo qaabka ilaa hadda socota waa hab qurxoon isla markaana si weyn ay uga mahad sheegteen wufudii kale duwana ee ka socday beesha caalamka wadamada dariska la Soomaaliland waana nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland si weyn wadamada kale dariska la ay ugu majeertaan iyo bulshada caalamka ba safiiro wasiiro ka socda beesha caalamka ayaa dhamaantood markii ugu horeysay magaalada Hargeysa gaar ahaan xarunta qasiga madaxtooyada yasiino oo halka munaasabada hadda caalamisaar ka socoto ay ku kulmeen isla markaana ay imaadeen baahda warbaahinta ayaa iyaguna si toos ah u gudbinaya si television kan aanu wakiilka ka ahay Somali Cable TV ayaa si toos ah looga daawanayaa oo hadda ay dhamaan dul hor fadhiyaan Soomaalidi kale iyo sidoo kale bulshada kale caalamka oo xiriir aanu ugu gudbinayna televisionada kala afka Soomaaliga ku hadlo TV-ga qaranka oo isagu ka inta badan qayb la xadlay ka qaadanaya fudaydinta aerial iyo SBC iyo Home Cable iyo ayaa dhamaantood iyaguna qayb ka ah saaxiibada kale ayaan iyaguna dhankooda ku rajin doonaa waxaan dhawaynaa Maxamed Cumad aad ayad maasan tahay Faisal Maxamed Aadan iyo halkaasi oo ka socda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable dhinacayga midig waxa taagan Maxamed Cabdi Kuraase oo isna ka socda telefishinka caalamiga ah ee Home Cable TV Maxamed ilaahay haatan sidee wax u soconayaan xafladii weynagan oo weyn ku dhex jirnaa telefishinada way wada baahinayaan ilaahay haatan bal sida ay wax u soconayaan hadii aad faahfaahin dheeraad ka sameeyso wallahi wali dawadayaal wali waxa aan sugeynaa xilliga ay soo galayaan labada madaxweyne ee halka la kala wareegaya ilaa haddana waxa socota mar sharafti baa marba ay soo galaysa mar sharafti baa imaysa mar sharafti baa imaysa balse waxa markasta soo dhaweynta mudan dadka dowladaha kala ka yimid ee maanta qaybta ka ah munaasabadan xil wareejinta ee labada madaxweyne ee lagu qabanayo qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland waana maalinta shacabiga Soomaaliland ay wada sugayeen inkastoo ay kasi adag tahay bal xilliga madaxweyne Muuse uu ku dhawaaqayo golihiisa wasiirada oo iyada la filayo in maalinta Britola ay noqoto sida caadiyanba uu hore u sameeyay madaxweynaha maanta xilka la wareejinaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo maalintii xilka la wareegay maalintii ku xigtay uu ku magacaabay golihiisa wasiirada bal isagana waxa la leeyahay Muuse inuu isaguna maanta markuu xilka la wareegay maadaama xukuumadda Axmed Siinaayo ay ku eeg tahay maanta marka xilka wareejiyo ay golihiisa wasiirada iyo isagiisuba ay shalay tolay macsalaameeyeen kadib kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee Soomaaliya halkaasii ay duco iyo dardaaranba ay ku sii kala qaateen marka waxaa la filayaa bal maalinta Britolaaba uu Muusena soo magacaabo xubnihiisa wasiirada ama baalashiisa uu ku duuli doono ku hagi doono maanta goobtani waxaa ka soo qayb galay inta badan hardoonka shacabweynaha Soomaaliland oo qayb ka ah munaasabadda ee waxaa indhahaygu ay qabanayaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyagoo waliba ay ugu mudan yihiin ciidamada muusikada ee baanboyda loo yaqaano oo iyaguna maanta goobtani ku sugan sidoo kale waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka booliska asluubta ilaalada xeebaha iyo ulugmareeshinkuba ay goobtani ku sugan yihiin waxaana munaasabadan ay tahay munaasabad weyn oo maanta shacabiga Soomaaliland ay warbaahinta siyaabo kala duwan ay ugala socon karaan maadaama aanay maantaan ahayn maalin la kala leeyahay balse loo wada siman yahay guud ahaanba shacabiga Soomaaliland inay si toosa warbaahinta kay doonaan ba ay uga daawan karaan ee u dhow ee heli karaan waxa muhiimaddu ay tahay in si toosa loo daawado dhaarinta madaxweynaha iyo waliba sidoo xilka uu la wareegayo waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta dhaarin doona guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed balse Axmed Siinaayo isagana waxa doorkiisii dhaariyay guddoomiyihii maxkamadda waqtigaasi Maxamed Xirsi Oomane oo isaguna goobtani ku dhaariyay maantana bal waxa dhaarin doona guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed waxa sidoo kale iyaguna qayb ka ah oo munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeena kala duwan oo soo maray Soomaaliland oo ka mid yahay Xasan Ciise Jaamac isaguna goobta fadhiya Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo isaguna fadhiya Axmed Yuusuf Yaasiin oo isaguna fadhiya oo waqtiyo kala duwan iyaguna soo qaatay bal waqtiyadii soo wada qaateen waxaa ka mid ahayd 19-kii ilaa iyo 29-kii ilaa 36-kii dhaado ayuu ahaa Xasan Ciise Jaamac oo isaguna madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland u ahaa 39-kii ilaa iyo 2002-na waxa soo maray halkaasii laba madaxweyne oo kala ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigal uu ahaa madaxweyne ku xigeen waxa isaguna madaxweyne ku xigeen mar kale uu noqday Daahir Riyaale Kaahin oo ah madaxweynihii xilka wareejiyay aan idhaahdo
madaxweyne Siraayo ayaa isaguna 2010 waan raadada 2013 waxa la wareegay mudan daahir riyaal ka ahayn waxana madaxweyne ku xigeen waqtigaas uu noqday Axmed Yuusuf Yaasin oo isaguna munaasabadan maanta qayb ka ah oo isaguna fadhiya 2010 waxa madaxweyne ku xigeen noqday Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylali madaxweyne Muusana mar labaad isla sharaxay oo isaguna mar labaad kula guuleystay talada dalka waxaanu madaxweyne kastaba soo qaatay waayihiisa iyo waqtigiisa maanta waxa la gaaray waa u bilaabmaysa maalintii koowaad ee madaxweynaha haatan bal markan waxa aan ku wareejinayaa oo mikrofoonka aan u dhiibayaa Axmed Saki Daahir Xasan ee waxyaabaha goolahan baa u dhexmariyay markan aan u dhiibo Axmed Saki Daahir Xasan inaan isagana aan weydiiyo bal maanta dareenkiisa Axmed Saki goolahan baa u dhexmaraysay bal wasiyada ay soo gashay intee timid ee siyaaba loo jago bal laaybka bal markan waa markaa ee shacabiga ee faahfaahin dheeraada ka siin lahaa toobaha munaasabadda وأجاك محمد أحمد موسى جراسي أو كمدة هرودنا دا إن تلفزيون كعالمي جا إيهون كابل تي في أو كمدة ورياشة ما أنت سيدا توسكا حبيت الرتو أتبيني إن محمد أو إن تاريخ الصومالي لان يمد الحين كحي مد الحين كحي جندى الصومري إرنتي إن سكوبن أياد وجو ورشتي لكن بقول لك مدة شعب الصومالي لان شوقت لك الجديد يدي بدي سو وحيس ودي delegation ka ama wufud caalami ah ka qayb galaysa ilaa haatan fiirwa ayo wasiirka xafiiska ganacsiga ka bilaabo wadanka aynu dariska nahay ee jamhuuriyadda Djibouti daawadayaal waxa ilaa haatan runtii in ka soo qayb galay afar wasiir oo iyo xubno kale afartaas wasiir waxa ay kala yihiin oo waftiga dalka jamhuuriyadda Djibouti ka soo hoggaaminaya wasiirka difaaca ama minister of defense in waxa kamid ah wasiirka in tacliinta waxa kamid ah wasiirka in gaadiidka iyo wasiirka in beeraha afartaas wasiir iyo waliba delegation kale ama wafdi kale oo kamid ah ayaa runtii wafdiga si maxamed oo ka socda in wadanka Ethiopia isagu raayno daraskanahay waxa ka socda in wafdi ballaaran oo isugu jira in dawladda federaalka ama dawladda dhexe iyo dawlad deegaankaba aan ku horeeyay dawladda federaalka waxa in wafdi ka soo qayb galay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo wasiirka gaadiid in hawlaha guud ama wasiirka in gaadiidka ay raahdo iyo gurigeynta in xubno in ambaasadora ayaa kamid ah madaxweyne ku xigeen dowlad deegaankana madaxweyne ku xigeen ayaa wajiga hoggaaminaya haatan waxa in maxamed uu soo istaagay oo munaasabada in si rasmi ah u soo aga dhigtay labadii madaxweyne waa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo in madaxweynaha in talada maanta wareejinaya mudane Muuse Biixi mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo in ciidamada baanbeyda ayaa iminka taagan oo munaasabada runtii iyagu in kaso galay ciidamada baabida ayaa waxa ay salaan siinayaan runtii in labada madaxweyne ee talada wadanka la kala wareegaya waa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo talada wadanka wareejinaya iyo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta isaguna si rasmi ah ula wareegi doona hoggaaminta in qaranka Soomaaliland 5 sano ee soo socota ciidamada baanbeyda ayaa ilaa iminka runtii in qaadan doona salaantii in sharciga ahayd ee ciidanka in qaranka in cutubiye ka tirsan waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo runtii in salaantaasi ay qaadanayaan labada madaxweyne ayaarta wada nagala xididaa xafladda ay si toos ah ugu daawanaysaa telefishanka qaranka Soomaaliland iyo wadanka kale ee ku wada afka Soomaaliga ee ku kala yaalo ee difaaca caalamka dadka soo galaamasa waantina ay labada madaxweynaha ayaa imika qaadanaya waxaan leeyahay la socod wanaagsan waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta cutubka ka tirsan ciidamada qaranka ee Soomaaliland
waxa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhaweynaya munaasabadda xilwareejinta iyo caleemasaarka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow. Waa hagaaga khayaarta wada nagala xidhiidhay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa waxa ay salaan sharaf siiyeen labada madaxweyne ee si rasmi ah ula kala wareegaya talada waddanka Soomaaliland. Labada madaxweyne ayaa iminka runtii fadhiisan doona meelashii loogu talagalay. Xafladda si toosa uga socota xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaan idiin soo gudanaynaa. Waxa uu mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland uu salaamayaa xubnaha golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo isaguna salaamayaa madaxweyne Axmed Siraay ayaa isaguna salaamaya Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saynici oo labadaba madaxweyne ku xigeen u noqday. Mudane Axmed Maxamuud Siraay mudane 7 sano ahayd ayaa mar labaad haddana isku sharaxay inuu madaxweyne ku xigeen u noqdo mudane Muuse Bihi Cabdi. Madaxweynadii hore ee Soomaaliland ayaa waxa uu imika salaamay mudane Muuse Bihi Cabdi. Khayaarta wada nagala xidhiidhay dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay si toos ah ugala socda warbaahinta kala duwan gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliland. Xafladdaasi oo imika si rasmi ah u bilaabmi doonta waxaan idin leenahay runtii xafladdaasi toos bay u socon doontaa. Waxaan jecelahay inaan halkaasi runtii ay ka sii wadaan halwadanada kala duwan ee ama wariyaasha kala duwan ee warbaahinta in dowlad ayaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo halkaasi uga sii wada xafladda sida ay u socotay. Dawdeel, sidaad arkayseen, si rasmi ah ayay madaxweyneyaashu u soo galeen. Labadii madaxweyne ayaa soo galay xilka la kala wareegayay Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweynihii hore Soomaaliland mudane Axmed Siilaanyo. Baanbeyda ayaa u tumaysay ciidanka qaranka ayaa salaan sharaf labadoodaba siiyey. Labadoodaba xagga masraxa ayay u soo kaceen, masraxa ayayna fadhiyaan. Iminka si toos ayay xafladdu u bilaabmaysaa. Sida horeba loo sheegay, guddoomiye maxkamadda sare ayaa isaguna ku sugan xafladda oo u dhaarin doona madaxweynaha cusub ee Soomaaliland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Xilka madaxweynenimada saxaafaddu halkii loogu talagalay ha tagaan dhammaantood. Xafladduna iminka waxaa moodaa in si rasmi ah saxaafaddu ha tagaan meesha loogu talagalay xafladdii si toosa ayaynu u gudagelaynaa oo aynu u bilaabanaynaa. Wufuud fara badan baa soo gaadhay ilaa iyo iminka si rasmiyana xafladdu socon doontaa oo dhaartuna ay u dhici doontaa. Bal Faysal Fiifa, aan jeclaan lahaa inaan su'aal ka weydiiyo qodobada ugu waaweyn iyo waxyaalaha ugu waaweyn ee madaxweynaha tagaya. Dadku waa fadhiistaan, nidaamka aynu ilaalino, nidaamka shaqaalaha madaxweyne waxqabadyadiisi iyo buugaag laga qoray oo documentary films laga sameeyey oo meelo fara badan lagu soo bandhigay. Faysal, oo lamid iyo laba qodobada ay soo bandhigeen ee lagu xusanday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, adagan dowladdu waxa ka mid ah darajada ciidamada oo aad maanta moodday inay si weyn uga dhex muuqato munaasabadda, isla markaana ay soo jiidatay wufuudan ka socota beesha caalamka iyo wadamada dariska la Soomaaliland. Soo kale waxa lagu xusan doonaa dhisidda dhismayaal kala duwan oo qurxoon oo ay ka mid tahay dib u habaynta qasiga madaxtooyada hadda aan ku joogno oo hab qurxoon loo bilay. Soo kale waxaa ka mid ah wadooyinka, wasaaradaha ka mid ah, qaybo fara badan oo ka mid ah oo horumarneed oo dhanka horumarka dalka ayuu qayb ka soo qaatay. Soo kale aan kugu dare intaa goobta ku sugnaa waxaan cabdiqanow soo indhaydhayn iyo fuudda ka socota wadamada caalamka ka sokow kuwa Soomaaliland u dhashay iyagu goobta ku sugan ee lagu soo casumay. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo injineer Faysal Cali Waraabe, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbigaasi Cabdinaasir Yuusuf Qadax, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Ucid Cabdinaasir Booni, iyo saraakiil kale oo xisbigaasi ka tirsan oo tir ahaan ay ugu tilmaameen ilaa 12 inay yihiin. Soo kale waxaa qayb ka ah saxafiyiin caalamiya oo qaarkood aan la kulmay oo qaar ka socdeen Kenya, Ethiopia, Djibouti oo buuddaasi la kala socday oo dhankooda yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. آيات القرآن كالله إنه أنفعه أدعى الميشة إبن الله القرآن كآخرية وحان راعين يا دعانا وان راعين يا مضحظي ورأي حلك برنيسي وندعين يا مضحظة ضمبئة حلك قبانيسي madaxdii hore ee xilka banaynaysay oo yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay
madaxweyne sharaf baad dalka ku maamushay sharafna waad kaga tagtay ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan Soomaaliland ummadda Afrika caalamka waxaad u horseeday oo uga tagtay taariikh adiga oo yiri xilka waxaan u baneeyay da'da iga da'yarta iga dambaysa adigoo xilkaaga gudan karaaya inaad tiri da'yarta iga dambaysa aan u baneeyay ay ha ku soo dhawaadaan waa sharaf gaar ah dalkan intii aad joogtay waad dhistay hadday tahay bilicdii xafiisyada ay tahay hadday tahay ciidamada habeentooda hadday tahay wadooyinka hadday tahay wax badan baad qabatay ilaahay jazaaka allahu khayr ilaahay ka abaal mariyo madaxweynaha cusub ee dambe madaxweynaha cusub muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi iyagana waxaan leenahay waa soo dhowaada waanan idiin ducaynayaa waxaan idinku ducaynayaa aayadda qur-aanka ah ee aan ku furay qur-aanka waxa bilowgeedu u ahaa ammaanaad qaadeen ammaanadii ay diideen cirka iyo dhulka iyo buuruhu ay diideen baad qaadeen ammaanada ilaahay ha idinkarsiiyo oo kuyay ka soo baxay ammaanada allah ha idinka dhigo shacbiga soomaalilandna qabuul iyo ijaabo ilaahay ha idiin siiyo talidiinna ay qaataan taasi waa iga duco dardaarankaygu wuxuu u yahay waxaan madaxweynaha cusub kula dardaarmayaa madaxweyne ummadda soomaaliland waxay kaaga fadhidaa oo ku hadaaqaysaa inaad dhisto dowlad tiradeedu yar tahay tayadeeduna ay adag tahay tayadeedu ay adag tahay macnaheedu waxa weeye dad hufan oo nin waliba meeshaad u magacowdo wixii uu yaqaane ay tahay oo ku habboon yahay inaad xilka u dhiibto dadkaasi dad aaminiin ay yihiin dad dhowrsoon ay yihiin dad diinta islaamka ku dhaqma oo ku toosan ay yihiin tirada yar ee la sheegayo madaxweyne ummaddoo dhan waxay ku hadaaqaysaa tiro yar inaad qabato taasi siday kuugu suuroobi waxay kuugu suuroobi lixda gobol waxaad u qaybi kartaa caasimadana tixgelin gaara siin kartaa laakiin lixdan qabiil waxuma qaybin kartid lixdan qabiil oo halkaa wada taagan waxuma qaybin kartid waxaadse u qaybin kartaa lix gobol baad u qaybin kartaa qaabka ciyaartooyga loo xulo waxa la yidhaha gobolkaana in baa laga keenaa gobolkaana in baa laga keenaa ciidana ma tiraahdo annaga waa lanaga tegay ciidana ma tiraahdo gobol haddaad ku salaysa cid qadaysa ayba ma jirto qabiil haddaad ku salaysana dad badan baa qadayo oo cabanayo oo iyuda hayuya dardaaran waxaan raacinayaa madaxweyne dalkan saddex mushkiladood baa hortaagan oo jira saddexdaasiaad wax uga qaban lahayd yaa lagaaga fadhiyaa ta u horeysa waxa weeye waa qabiilka weeye waxaad la kaashan doontaa mashaakilka qabiilka ka yimaada oday dhaqameedyada iyo salaadiinta ayaad la kaashan doontaa sidii loo hufi lahaa ee loo hagaashin lahaa talabaad waxay tahay waa mushkilada qaadku u leeyahay weeye taana dad khubaraha oo aqoonyahana oo dhaqaalayahana ah ayaad isagana la kaashan doontaa mashaakilkiisa iyo waxa lagu bedeli kara dhaqaalaha ka soo baxaya ta saddexaadi waa ta u daran waa quut waa wixii la cunaayey ummad dhan oo tidhi culimmada annaga soo gaabiya umaanaan baranin ummad dhan oo tidhi dalka waxba ka beeran maayo wixii la beertana cuni maayo waa mashkilad iyaduna ka hortaagan sidii dadka loogu soo dabaari lahaa in dowladaadu ay u kacdo weeye khayraadka badda sidii wax looga saasaari lahaa sarwada buuraha macdanta sidii looga saasaari lahaa sidii beeraha loo qodan lahaa soo gaabi baa layleeyahay waa soo gaabinayaa ee madaxweyne waxaan tala madaxweynaha cusub muuse biixi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi waxaan u soo jeedinaya awalan kulka u horeysa dadka maxaabiista ee xidhan adiga oo la kaashanaya guddoomiyaha maxkamadda sare si aad dadka la sii dayn karo inaad oodda ka qaaddo wixii maxaabiista ee xidhan kolkaad la tashato guddoomiyaha maxkamadda sare waayo dad aan la sii dayn karaynin ayaa jira ka labaad waa sharciga islaamka siduu yahay duurul aytaam meelaha agoomaha lagu xanaaniyo iyagana muhiimadda koobaad muhiimadda labaad iyagana inaad siiso ta saddexaad aan ku khatibaayo hadalkayga axmed maxamuud maxamuud wuu mahadsan yahay wuxuu yidhi boqolkii maalmood ee ugu horreeyey waxaan qabanaynaa buu yidhi waxa ka mid ahaa waddada dhammaystirka boorama iyo dila waa ku mahadsan yahay inka badanna wuu qabtay adna waxaan idinkana qolada cusub oo muuse biixi hogaaminaya waxaan soo jeedinaynaa waddada weyn ee inagu xidhaysa dalka ballaadhan ee weyn ee jabuuti dalkeenna kale ballaadhan waan isku xidhannahay isagoo jaale jabuuti baa inoo hadhay iyadana inaad xaggaa u ruqaasato boqolka maalmood aad wax ku dartaan wixii awooddiinna ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وحين فرن دونا حفلة ديني بنو ستوس وفرننا بسم الله الرحمن الرحيم لبدا مدحويني مدحويني أحمد محمد محمود سيلانيو يوم مدحويناها لدورتي موسى بيحي عبدي مدحويناها لدورتي عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيد لعي مدحويني هو رأي قرن كتشموريد سومالان داهي ريالة كاهن سدح مدحوين كوحيقين أوهوري عبد الرحمن أو علي أحمد يوسف ياسين إيا حسن عيسى جامع مروين كودي مدنتا يوم مرت الشرف تكاليك سواقف حفلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفلة حلوة ريشينتا إيو علي مسار كمدحوينها عصب والدكو سود ويننا وحنو سيقارو سود ويننا مرت الشرف تعلوس إيله مدحوين كوحيقين ندا وسيرة سفيرة مدنياشة بارلمانكا هي مرت الشرف تكالي انو قيمي دلالك انو شاركا نهاي هي ودى مدى عالمكا ايو دا كميتاي ودى انجريسو كميتاي سويدان اي كميتاي نذرلان اي كميتاي دنمار اي كميتاي لماان واحد الله مدن اي مروهين سود وادا مدل اي مناسبت قيمة بدن اياتك سوا قيب كشين مناسبت اني وحي كمرت كعيسا ملقها دولة نمو هي مرتبة القرن كان أولي يهي وحنا موجين إيسا أمدا سومالي لان إسكتها شطي قيمها أي قرن نمو دولة ليضاهي ما ملمها التاريخي أي أمدهان حسو صندوانو أي مالين تنين أي كميتاي وحنا توسو قلي دونا حفلة ديني أو إنو أوكلا أو إنو توس أي إنو أوكو دا قلي دونا وفود فربضان أي هلقن جوكتا أي كم يين ذلك إثيوبيا دولة دكان كسومالي إثيوبيا جيبوتي كينيا يو دمو بدن عالم كا وحا أينو جعل الله هي إن نمو كسي توس أود قل قلو هذا الذي تذكى مرتدى إنو هذا وحنا نذكر سؤال وين دونا إن سلمى عبد الرحمن هل كان كسؤال ويسو تذكى أجنبي كا هل كان هذا الكوكورن كسؤال سلمى Good morning, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. Welcome to the Republic of Somaliland presidential inauguration for the nation's fifth president, President-elect Muse Bihi Abdi. I am Selma Sheikh, your second Master of Ceremony today. This is a historic day you are witnessing, and I would like to inform you before we proceed to our program, few pointers. We have the speeches of the presidents translated and available to you in English language. We have a number of staff wearing this green patch. These people will be assisting you in case of a toilet break and also emergencies. We are more than happy to have you here today. We have a list of international dignitaries who will be making their speeches here today. And I would like to start with the Honorable Ambassador of the European Union. Please welcome. Excellency, President of Somaliland, Excellency, President-elect of Somaliland, Excellencies, Chair of the Gurti, Honorable Speaker, Chief Justice, Excellent Ministers, Representatives of Political Parties, Civil Society, Closer. Mudanayal Imaruin, Subawan Aksan. It's a great honor and a great pleasure
for me today to be part of this important and long-awaited event, the inauguration and taking up of duties of the highest public function in Somaliland of His Excellency, the President-elect, Mr. Muse Bihi Addi. I'm very happy today that we are together with colleagues, ambassadors of the European Union. Thank you for inviting us to share this day with you. First of all, allow me to congratulate Somaliland and the Somalilanders for completing a peaceful, inclusive, and transparent presidential election on 13th of November. These elections have demonstrated the strong commitment, responsibility, and political maturity of the institutions, of the political parties, and of the society as a whole. And society is determinedly moving forward, reconfirming and reinforcing the democracy in Somaliland. Somaliland has given the example. Somalis across the world should be proud. We would like to extend our tribute to the National Election Commission of Somaliland for successfully managing an electoral process that paved the way for the exercise of the right to choose for Somalilanders. The National Election Commission has grown in authority during this process, and this in future will serve the people. It was not all smooth. There are winners and there are losers, and the elections are tiring and a divisive race. Mr. President-elect, you have some healing to do, and we trust you to reach out and apply the balm of dialogue. Only in an inclusive political transition will allow the population as a whole to move forward together and reaffirm the legitimacy of your institutions. We, as the European Union, have been committed and honest partners to Somaliland over the years. We have stood by you in challenging times and in times of progress. We have advocated the values of accountability, political integrity, inclusivity, for the benefit of the people. And today we're here to reaffirm this commitment. Not only because they're the values we try to live up to, but because we believe they're universal. They are cherished by you, all Somalilanders. And while we celebrate Somaliland's achievements today, we're also aware that the way ahead is full of challenges. Above all, you need to address people's aspirations, people who have suffered because of the drought, because of economic difficulties and lack of employment opportunities, especially the youth. The business of government is also key, working on strengthening institutions, regulatory framework, the rule of law, and accountability is critical. In a region plagued by fragility and conflict, maintaining security and stability is central. And we firmly believe Somaliland can play a positive role and be a moderating force in the region. And a re-energized dialogue between Somalia and Somaliland needs to be an integral part of the agenda. This is to the benefit of all Somalis and the region as a whole. These elections mark the completion of a key milestone and unlock many avenues for us to work together in future. Parliamentary renewal and local council elections are the next political task. We have said before, this is the beginning and not the end of the process, and we really look forward to being with you and supporting you on this path. Allow me to conclude, first of all, by congratulating you again on the inauguration and to pay tribute to His Excellency President Celano
for his leadership and his work during the mandate. Thank you, Excellency. And finally, allow me, from our own EU, European Union house poet, to deliver you a few lines, a poem that was composed in, you'll have to bear with my Somali accent, but this was composed as Darren Danjire, the ambassador's observations. Duladi yo dadwenaha, salan diran weyan. Gudi dadihini yo, demokaradi weyan. Danta gud lai geyo, gul dadwene weyan. Daljir danaha gud iyo, bulsha dahad weyan. Darenki dadwenaha, dana mitseyan, mideisan weyan. Degan nabad aweyan, dastur golele weyan, dayah geska afrikadiyo, dahad la arki weyan. Gul, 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 Somaliland. Mahatsanidin. Thank you very much, Ambassador Veronica. Ladies and gentlemen, I would now like to call my ambassador, the Ambassador of the United Kingdom, David Connor. Mr. President and Mr. President-elect, distinguished representatives from Parliament, the Gerti, civil society, and my fellow diplomats, good morning. Super One Axon. I am honoured to be here today on behalf of the UK to celebrate the commitment that's been shown by people across Somaliland to democratic ideals. And I congratulate President-elect Behi, on his election. And I applaud the leadership shown by the political opposition in accepting a result reflecting the true will of the electorate. The UK is proud to have supported the Somaliland Electoral Commission in being the first in Africa to use iris technology to register voters. And I really think they deserve a very loud round of applause for doing such a great job. The UK is also proud to have supported in other ways, to have provided training to members of the media to enable them to cover a range of perspectives, and to have funded international election observers to build trust in the contest. And all of those things help to underpin the election and to show that the people really were getting the result that they had voted for. Elections, however, are a means to an end, and the UK believes that the thousands of Somalilanders who queued patiently on the 13th of November voted for a better future for themselves and their families. The strength of Somaliland's democracy will depend as much on the integrity of the democratic process as on the preparedness and the ability of the President and his government to serve all of the people of Somaliland, to serve them by providing jobs and by making healthcare, education, and clean water available to all. President-elect Behi has made clear the priority he attaches to maintaining security. And in that ambition, I can assure you that he will have no stronger partner than the UK. With maintaining security comes the opportunity, an opportunity to demonstrate how the peaceful, democratic transition that we've seen can lead
to and unlock new growth, to strengthen inclusive institutions, and to foster social harmony and economic development across Somaliland. In setting out how he intends to improve the lives of all Somalilanders and in undertaking the reform needed to reduce poverty, President-elect Bihi will have the steadfast backing of the United Kingdom. So we are ready to support the continued development of Somaliland's infrastructure, and I'm delighted to announce that Britain will give £25 million to a second Somaliland Development Fund. We are also ready to support reforms, including tax reforms, primary health care, and the ongoing professionalisation of Somaliland's civil service, including the Ministry of Defence. And we are ready, of course, to provide further humanitarian support in response to forecasts for 2018 and advice and expertise on adapting to climate change. As Somaliland carries the torch of democracy, there is no room for complacency, and there will be challenges as well as opportunities ahead. Parliamentary elections are long overdue, but my visits here leave me in no doubt, absolutely no doubt, that Somalilanders will embrace the unending challenge of deepening and nurturing democracy with a pride and an energy and a passion to inspire East Africa and the wider continent. Thank you very much indeed. Ladies and gentlemen, may I have now the honor to welcome the Dutch ambassador, who is also my countryman. Van harte welcome, meneer ambassador. Please applause for the ambassador of Holland. Your Excellency, Mr. Moes Bihi Abdi, President-elect, government dignitaries, honorable ministers, excellencies, ladies and gentlemen. The Netherlands should like to congratulate you, President-elect Bihi, with your winning of the presidential elections of 2017. I'm also congratulating the people of Somaliland with the peaceful conduct of the elections. Moreover, I should like to show my appreciation for the opposition, which, despite their grievances, decided to concede to their loss in the interest and the peace and stability of the country. This, Mr. President-elect, is a great example of the social fabric of Somaliland, of what it makes stand out, in the region. Whilst thanking His Excellency President Silanio for his service to Somaliland, we wish to President-elect Moussa Bihi every success with the ambitious program that you have charted out for Somaliland and for the people of Somaliland. We stand with you in every way. Thank you very much. Thank you, Ambassador Franz. Ladies and gentlemen, I would like to remind you today we are at the inauguration of Somaliland's presidential, the fifth president and the president-elect, Moussa Bihi Abdi. I would like to call now the Swedish Ambassador, Andreas von Fexel. Mr. President, thank you very much for inviting me here today to this inauguration. Thank you for a very successful term, and I congratulate and wish you a wonderful, restful rest. President-elect, I would also congratulate you on winning the election, and I wish you a successful term. Sweden is here to continue our partnership with you, and we are happily engaging in your very ambitious program. There are
in total around 65,000 Swedes with a Somali or Somaliland background. And Somalilanders have helped strengthen the society of Sweden and enriching it. And I am hopeful to be part of enriching Somaliland society. Sweden is very much involved with development cooperation and has supported the National Electorate Commission. And we want to continue that. And I can now let you know that Swedish government has decided to double its development cooperation to Somalia and Somaliland. But we should also keep in mind that we cannot only rest assured on development cooperation. What I would also like to talk to you about in the future is increasing investments, trade, and job creation. So I'm really looking forward to continue our collaboration on that. So congratulations, and wish you all the best of luck for the future. Thank you. Thank you very much, Ambassador. Ladies and gentlemen, now I would like to call Honorable Safia Abdinur of Kenya, member of the Kenyan Parliament. Bismillahir Rahman Rahim. Salaam alaikum. Your Excellency the President, Your Excellency the President-elect, and distinguished guest, and I want to take this chance on behalf of Kenya. I have a delegation with me and three members of parliament and his an ambassador and two business people from Kenya. And I want to take this chance to congratulate the government of Somaliland and the people of Somaliland for peaceful elections that you have conducted. Again, I want to congratulate His Excellency the President Silanyo for taking initiative of giving out power in a peaceful manner. I want to congratulate the President-elect for his elections. And I want to tell him that we are proud of him and we are telling him congratulations. Again, I want to take this chance to congratulate the people of Somaliland. The people of Somaliland have shown what it means in a democratic process. Congratulations. Waxaan rabaa fursadan inaan qaato anki Soomaaliya ku hardiyo hambaliyo hambaliyo umada Somaliland hambaliyo madaxweynaha la doortay hambaliyo hambaliyo madaxweynaha Silanyo iniko damba ini hambaleeyaya anoo ku adleeyo cod gabar la soo doorto gabadh ugu horeyso Kenya laga soo doorto inay xidhibaanka gasho salaan toos baan wadaa oon ka wadaa majority leader ga Kenya maanta wuu nala socon lahaa laakiin shaqooyin badan baa Kenya u yaaleen toos buu nagu soo diray inaan inii soo hambalyeyno oon salaan qaasa u soo dirno madaxweyne Silanyo iyo madaxweyne elect Muse Bihi waa mahadsantiin aad baa u mahadsantiin qeyra la ini siiyo Thank you very much, MP Safia Abdinur. Ladies and gentlemen, I would like to welcome now the Minister of Defense of Djibouti, Ali Hassan Bahdon. Please welcome. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-salatu was-salam ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mudanna madahweyne Muhammad Ahmed Mahmoud Silanyo. Mudanna madahweyne Musa Muhammad Abdi Bihi. Waxaan jeclaa inaan hambalyeeyo anoo ku hadlay magaca wafdiga ballaaran ee wado oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, maalqabeen iyo dad badan oo reer Djibouti iyo kushcurt keentay oo yimid dalkan si ay u hambalyeeyaan walaalahood
waxaan nahay dad midan waxaan ku soconaa oo ku faraxsanahay saa loo soo dhaweeyey saa qurux badan inoo soo dhaweeyey markaan nimidnay airport ilaaminta noo soo dhaweeyey hortaan ku faraxsanahay waa sharaf gaar waxay noo tahay meesha aan joogno maanta hambalyo iyo salaan aan ka siino madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti marada koowaad ummadda Jabuuti ayaan isoo gaarsiinaynay waxaan iskaasanaa dad dalkoodii jooga dad abtiyaashood qaraabadoodii walaalahood ehelkeedoo joogaan iskaasanaa hambalyo waxaan doonaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliland sidii quruxda badan ay u soo galeen hawsha kampaynka sida u soo shaqeeyeen sida u soo dadaaleen waxaan u baleen wadano badan oo itaal leh inay intaasoo muddo intaa leeg inay kampayn samayn karin hambali aan leen haysaad ku dhamaysteen iyo guushaad gaadheen ducaa iyo salaam aan ugu darinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh Thank you very much, Minister. Ladies and gentlemen, please welcome the Minister of Transport of the Federal Republic of Ethiopia, Mr. Ahmed Shide. Thank you. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Zaylici, Madaxweyne Ahmed Maxamuud Siilaayo, Madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore xildhibaanada sharafta leh guurtida sharafta leh madasha marwooyinka iyo mudanayaal waxaa maanta sharaf ii ah anigoo shacabka Ethiopia iyo dowladda federaalka Ethiopia dhammaan iyo waftiga ballaaran ee federaalka Ethiopia iyo gaar ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia anigoo matalaya inaan xafladdan qaaliga ah ee taariikheed ee xilwareejinta iyo calamasaarka madaxweyne Muuse Biixi waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliland sida quruxda badan ee wanaagsan aad doorashada u gasheen natiijo fiican aad ku soo muujiseen taasoo caalamka oo dhan u riyaaqay inaad tihiin tusaale dimuqraadiyadeed gobolkeenna waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynihii xilka wareejinayo maxamed maxamuud siilaayo run ahaantii shaqo badan oo ballaaran ka qabtay Soomaaliland iyo iskaashiga Soomaaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia iyo isku xirka labada shacab waxaad ogsoon tihiin shacabka Soomaaliyeed Ethiopia qayb weyn buu ka yahay gaar ahaan deegaanka Soomaalida Ethiopia xad ballaaran buu la leeyahay Soomaaliland nabadeenta kaabayaasha dhaqaalaha isku xirka ganacsiga dan badan baan uga wadaagnaa shaqooyin ballaaran baa noo qabsameey intuu xilka hayay maxamed siilaayo waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa madaxweyne Muuse Biixi oo la doortay oo xilka la wareegi doono run ahaantii aragti dheeraad ku soo biirin doona dib u dhiska Soomaaliland iyo iskaashiga Soomaaliland iyo Ethiopia iyo shacabka labada dhinacba in dan guud oo wanaagsan ay wada qabsadaan iskaashi dhaqaalo ganacsi iyo isku xir qaabayaasha dhaqaalahana oo si buuxda loo sii xoojin doono yaan aaminsanahay waxaan leenahay Ethiopia waxay ku fidinaysaa wada shaqeyn iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ballaaran Ethiopia waxay xoojin doontaa xidhiirka labada shacab shacabka Soomaaliland iyo shacabka Ethiopia gaar ahaan shacabka labada xuduud ee degan dowladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland oo dana gudo ballaaran ka dhaxeeyaan wada shaqeynta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Ethiopia iyo Soomaaliland waxaan u leenahay wuu sii xoogaysan doonaa marka waxaan salaan gaarna ka wadaa Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Prime Minister Haile Mariam Desalegn iyo dowladdiisa iyo shacabka Ethiopia madaxweyne wada shaqeyn wanaagsan ayaanu leenahay shaqooyinkan sii bilaabnay ayaan sii xoojin doonaa reer Soomaaliland dhammaantiin aad baad u sharafsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin guulna waa idin rajeynayaa mahadsan idin aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka gaadiidka jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia Ahmed Shide aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa
مدحونا جمهورية سومالان أحمد محمد محمود سيلانيو مدحونا هلا دورتي موسى بيه عبدي مدحونا كحجين هلا دورتي عبد الرحمن عبد الرحم عبد الله إسماعيل سيلعي مدحونه هراء قرن كان جمهورية سومالان داير ريال كاهن صدح ذي مدحونا هراء عبد الرحمن أو علي أحمد يوسف ياسين يا حسن عيسى جامع مروي كوغا شرفت له وحن halkan ay idin ka mahadnaqayaan sida sharaf leh ay ugu soo qayb galeen dhamaanba wufooda ka socota dalalka nu dariska nahay jamhuuriyadda federaalka Itoobiya dawladda kilinka shanaad ee maamulka Soomaalida jamhuuriyadda Djibouti ee walaalnahay dawladda Kenya dhamaan wadamada Yurubiyaanka EU-da ku jira Ingiriiska madax dhaqameedka guud ee ka yimid dalalka dariska ugaas mustafa soo dhawow baan u leenahay dalkaagi hooyo ku soo dhawow imika waxaanu gali doonaa dhaarti dastuuriga ahayd oo la dhaarin doono madaxweyne ku xigeenka mar labaad loo doortay xilka madaxweyne ku xigeenimada mudane abdirahmaan abdullah ismaaciil shire waxaanu dhaarin doonaa gudoomiyaha maxkamadda sare professor aadan haaji ali ahmed بسم الله الرحمن الرحيم سيدينو لو سعرنو دارت الدستوري قضب كا بقولي سقالي لباتن ايا كالي دارت الدستوري وانا كالوغو داريو قف كستو او دستور كوكو هاتشبين ايو انتانو حيلك قبانين إلا داريو مركا سيدا اوودين ايهاي قضب كاسي حرف كا ايا مدحوينها يو كوحيين كالوغو دارين ايا مركا بسم الله الرحمن الرحيم ميكروفون قولي فرق المنج فرق وحان إلهي وقود عارتي وحان إلهي وقود عارتي إنا نو نقونا يو إنا نو نقونا يو داعد داعد دين تا إسلامك دين تا إسلامك دل كيغا سومالي لان dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan yaa cadaalad intaan xilka hayo wabillahi tawfiq waxaan hadda qadar nasasha kooxda hidaha iyo dhaqanka Saylixiga ayaynu ku soo dhawayn doonaa saynu qadar nasasha oo ciyaaraha dhaqanka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliland u leeyeen soo dhawada saxaafadu halkan ha u banayso fadlan gacan dhaqsada kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Saylixiga halka dhexda istaaga halka dhexda si fiican la idinku wada arko saxaafadu hal tagaan meesha loo asay fadlan marti sharafta
ka hor dhaqaaqa bliis raali aad halkiinni ku noqda inta ciyaaruhu socdaan marti sharaftaa laga hor dhaqaaqo. Ladies and gentlemen, we now have 5 minutes of entertainment. I would like to inform you, for those who do not understand Somali language, that we have just the Vice President sworn. Soo dhawna santiin imikana waxaan u yareeyay kooxda Soxa. Please welcome soo dhawada aga barxadda hal banayo kooxda Sayliciga. Please halka gacan dhaqsada Soxa.
Please. Hey, hey, hey.
aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Soksa, heesta qiimaha badan leh ee ka hadlaysa qarannimada, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, saddexdii madaxweyne ku-xigeena hore, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga Ucid, mudane Faysal Cala Waraabe, dhammaantii udba halkanay joogaan. Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa oo aan jecelahay in si weyn loogu istaago, sacabkana loogu tumo, si uu halkan ugu yidhaahdo kelmadiisii madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland aabihii dimuqraadiyadda Daahir Riyaale Kaahin. Ladies and gentlemen, we now have the word by the former president Daahir Riyaale Kaahin. Your Excellency, welcome. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka uu raysa waxaan hambalyeynaya madaxweynaha iyo ku xigeenka la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi, waxa kaloon hambalyeynaya madaxweynaha xilka wareejinaya, waxa kaloon hambalyeynaya madaxweynaha ku xigeenada dalka soo maray, waxa kaloon hambalyeynaya wufuuda qaadiga ah ee ka yimid dalalka jaarka nahay Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo aan leeyahay soo dhowaada. Waxa kaloon aad u soo dhoweynayaa martida EU-da nooga timid ee ambaasadaradu ku jiraan, dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan halkan yar taaban doonaa geeddi socodkii dimuqraadiyaddani ku soo bilaabantay. Waxay ahayd, waxaa lahaa qorshaheega iyo barnaamijkeega Allah u naxariistee madaxweynihii iga horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahin Cigcad. Nasiib uma helin madaxweynahaasi inuu hirgeliyo doorashadii ugu horreysay ee nidaamka beelaha lagaga gudbaayey ee loogu gudbaayey nidaamka xisbiyada. Wuxuu geeriyooday 3 May Pretoria ayuu ku geeriyooday. Maalintii uu geeriyooday, markii la isoo sheegay, waxaan isugu yeedhay shirgudoonkii labada gole iyo golihii wasiirada, waxaana u sheegay madaxweynihii inuu geeriyooday. Kabacdi shirgudoonkii waxa la akhriyay dastuurkii, isla markiiba waxa la ii dhaariyay madaxweynaha, taasoo iyada laftigeegu mucjisad ahayd oo wadamada caalamku ay la yaabeen isbeddelka aan samaynayno. Iyagoo ka shakislaa maxay dhici doona madaxweynaha hadduu geeriyooday, waxaa xusid mudnayd maalintaa kelmad halkaa aan ka idhi: madaxweyne cigaal uu geeriyooday, hiil inoo cidnaba ugama baahno maanta hiil oo Ilaahay siiba la joogaa, laakiin waxa qureen ugu hiilin karaynaa waxa weeye inaan sii wadno wixii uu ka tagay oo inaan halkaa ku burburin, taasoon ula jeeday doorashada iyo dimuqraadiyadda in la sii wado. 6 May ayaan Allah u naxariistay barbara lagu aasay. Aad baan u qaybsanayn berigaayo, mucaarid weyn baa jiray oo guddoomiyaha guurtiga hogaaminayo markaa Burca joogay, oo markaa xukuumaddii anigu madaxweyne xigeenkan ku ahaa ka soo horjeeday. Laakiin nasiib wanaag madaxweynihii meelku geeriyooday dhammaantayo waxaan isugu nimid aaskii, heshiis baana ku dhammaysanay amuurahayagii oo dhan, wixii khilaaf jirayna halkaasuu lagaga baxay. Waxaan ballan qaaday markaa in doorasho toos la qabto, iyadoo markaa la yidhi 3 sano ku meel gaadhahay, waxaan diiday maalin kuma darsanayo doorasha la galaya. Waa caalamka waxay noqotay Soomaaliland waxa lanagu qiimanayay berigaa intii ka horreysay inaan xoogaa ka nabad badannahay walaalahayaga Soomaaliya, laakiin doorashadii aan qabannay waxay noqotay mucjisad fariin u dirtay beesha caalamka oo dhan. Baarlamaanka Ingiriiska ayay ahaayeen qoryihii ugu horreeyey ee wafdi noogu yimid ee taageero na siiyey, iyakay ahaayeen. Anigana waxay igu marti qaadeen Ingiriiska, halkaasoo qayb baarlamaanka ka mid ah aan ka jeediyey qaadiyadda Soomaaliland. Maanta
warku inta markaan ku koobo waxaan xoga dardaaran siinaya madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne hawlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto, laakiin waxa ugu madan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxdumihii horena wixii u qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Soomaaliland ku wada siman yihiin, cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiina xisbiyaan samaysanay inaan kaga baxsanno maaragtaanay imbeelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan leeyihiin walaalaheenna koonfurta Soomaaliya joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo uu xisbinimada ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmayaa. Waxaa kaloo kugula dardaarmayaa mudada madaxweyne inaad la tashato cid kasta oo aqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaarkaaga gashata oo muusanka wakiil haya tidhaahda. Waxaan ku rajaynayaa guul madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baan u rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynihii qarankan jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynuhu ee Soomaaliland mudane Daahir Riyaal Kaahin, kelmadaha qiimaha badan leh ee uu inoo soo jeediyey. Iminkana waxaan geli doonaa haddii la yidhaahdo waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan karo muddaxileedkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo maanta ayuu si rasmi ah daqiiqado ka bacdi oo xilka ugu wareejin doonaa madaxweynaha la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ummadda caalamkuba waxaa jirta waxyaabo qiimo badan oo ay ku xasuusan doonaan madaxweyneheena qiimaha badan leh ee maanta xilka dhigaya. Waxaa ka mid ah kor u qaadidda heerka waxbarashada dalka iyo lacag la'aan ka dhigidda dugsiyada hoose dhexe, diyaarinta iyo qabyotirka manhajka waxbarashada, kor u qaadidda tayada ciidamada qaranka iyo bixinta darajooyinka ciidamada kala duwan, ballaarinta tabinta warbaahinta dowladda iyo bilaabidda idaacadda Qur'aanka Kariimka, dib u furista ururada siyaasadda, bilaabidda diiwaangelinta madaniga ah, aqoonsiga muwaadiniga loo yaqaana, hirgelinta diiwaangelinta cusubixiyayaasha casriga ah ee bu'da isha, qabashada laba doorasho oo xor iyo xalaal ah, fidinta maamulka iyo adeega dowladnimo ee gobollada bariga iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Qodobka tobnaad, samaynta jidada casri ah oo dalka isku xidha, kuwaas oo ay ka mid yihiin jidka Ceer Gaabo ilaa Burco, Buurama kala Bayd iyo Wajaale kala Bayd. Qodobka koob iyo tobnaad aan ku xasuusan karno madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka mid ah kordhinta mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda 180%. Qodobka laba iyo tobnaad, dhismaha xarumaha madaxtooyada oo laga dhisay dhammaan gobollada dalka Soomaaliland. Qodobka saddex iyo tobnaad, ballaysinka mashaariic maalgashi oo ballaarinta dekedda Berbera iyo Berbera koro dhowr ay ugu muhiimsan yihiin. Kaalinta qodobka afar iyo tobnaad, dhismaha madaaro caalami ah oo soo jiitay diyaarado caan ah iyo oo caalami ah. Qodobka shan iyo tobnaad, bedelidda lacagtii geenbaarta ahayd ee laga bedelay gobollada galbeed bariga Soomaaliland. Qodobka lix iyo tobnaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku xasuusan doona waxaa ka mid ah dardargelinta ictiraaf raadinta iyo bilowga wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya. Qodobka toddoba iyo tobnaad, dejinta qorshayaasha horumarinta qaranka ee shan sanlaha ah, National Development Plan 1 iyo National Development Plan 2.
qodobka 18aad hirgelinta hanaanta maareynta deeqaha caalamiga Somaliland special arrangement iyo abuurida sanduuqa horumarinta Somaliland Somaliland development fund kaasoo lagu meelmariyay mashaariic dhaxalgal ah waxa kale qodobka 19aad inuu madaxweynaha siinay ku xusan doono waxa weeye ka qaybgelinta dhalinyarada talada dalka iyo furida iyo ka furida dabarka daayarta caqabadaha ku ahaa qodobka 20aad kordhinta saamiga haweenka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda dalka qodobka 20aad daboolista kharashkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka madaxtooyada 180 ay xukuumadda Soomaaliland dabooshay taasoo ugu ah oo ahayd saamigii deeqaha dawladuhu ay ku darto doorashooyinka dawladda ay ku darto doorashooyinka qodobka 22aad qabashada shirarkii nabadaynta ee caynaba awrboogays ari cadeeye kuwaas oo mideeyay qaybo badan oo bulshada Soomaaliland ka mid ah qodobka 23aad taniyeynta isbitaalada dawladda iyo soo kordhinta adeegyada aasaasiga u ah caafimaadka sida mishiinka sifeeya kalyaha dhismaha qodobka 24aad dhismo xarumo cusub oo dawli ah kuwaas oo gaaraya ilaa 169 xarumood oo laga hirgeliyay caasimadda gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 25aad dhiirigelinta ciyaaraha iyo casriyeynta garoomada kubadda cagta ah sida ka hargeysa Laascaanood Gabile iyo Boorama qodobka 26aad madaxweyne Suulaye ku xusuusan doono waxa kamida bilowga dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda qodobka 27aad ku dhirashada dib u habaynta nidaamka cadaaladda iyo garsoorka dalka qodobka 28aad abiida iyo unkida xeerar badan oo laf dhabar u ah nidaamka dawladnimada qodobka 29aad hirgelinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo gabagabo hadda ku dhow qodobka 30aad wada hadaladii iyo heshiisadii SSC iyo Khatumo oo halkan maanta inala fadhiyo Professor Cali Khalif Galeed samaynta maktabada qaranka iyo yegleelida maktabadaha gobolada dalka qodobka 20aad kobcinta iyo kabista xisbiyada qaranka qodobka 30aad xoojinta wada tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada qodobka 40aad taakulaynta dadkii abaaruhu tabaaleeyeen iyo hirgelinta himiladii ummadda Soomaaliland u horseeday inay iyagu isku tashadaan iyagoo wax taageero adduunyada ka helin qodobka 15aad madaxweyne ku caan baxay xafiis fadhi iyo safarro badan oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba qodobka 16aad ee ugu dambeeya waa kordhinta miisaaniyadda qaranka 400% Allaah ku guuleeyo intaas iyo in ka badan baan ku xusuusan doonaa iminkana waxaan ku soo dhaweyn doonaa madaxweynaha xilka wareejinaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si uu khudbadiisii halkan inooga akhriyo Ladies and gentlemen, now we have the President of Republic of Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Please welcome him.
بسم الله الرحمن الرحيم ورين دمان مدن كي مرتي شرف تكال الدوان فلذا مداشن قيمها بدن يقايبها كال الدوان الشعوينها سومالهم والبحين تي مقال تبياش التوس كنوغلاسع نغلاسع واحد يكون السلام يا دعاء حنبر دعاء حنبر سن نبذكري نحريس إيبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مر لباب وحامل كي ما مسوي ليه أنا يكون سر لويه قصر مرحتيه كمريد السومالان دي حفلة دم كقابن حلوة لكنتا يا على مسار كمرحونا عصب وحنقار حسيا أمدن ما مسوي سر لوين وين مرتي عروس إنه سومر إنه سومر مرتي مسافة دلار مثريسة دلوقتي عين الساحب كناهي مدن يا مروين ما أنت واحد يشوفنا مناسبة تاريخية يا دلار كوين ترانك الشعب وينه تبرد السؤال على أردن سكارة واحد أنا قال لعددني يقول هذا حسوس مجورانا وسامين توقن كله نفتيدا يسويال كي نرولايد فالحد يريرين أن لسوكو بن كرنا يأيتهاي إن الفقارهن إلي يرتويس قواتي كوريجية حلكي يمسؤولي دي قرنكا دبادي رسانيد إسلام بركان أن هلكن كنسو على مسارو مروينا عصب بدل الدونة تغير كدب مدن يال يمروين تاني انتين هنا قاضي وحن هرير وحن هرير تهي هرير تهي هاول قارن كرلي يهي كنتو كيسا نضودي ودن بيهي امر قيقا وحنو اديق يوم الضيضة تذال يد تذال يد عدنمو ايام اداد كيقا يدل كيقا وغو شقيهي متدين أن نسقرن قاها ما تشير وحن كلاها لي أفي أدن أرضي أيان أرضي أدون أقول يا إطال وحي الله هوا يراتي أبت كي وقام ياشو حكوه للنصيب بدايهين أما ويكو كالعواء يا أيان بدايهين كو كالعواء يا أيان رونيهين سيرا درتين الله يقوين وحن وقام هاد علن وقام هاد مقيا إنه يقو حلن حلكي أمضى وأن يقو أستري إسلام كان أن كنت جاي بلشان لبضة وأن بس يبلاد تون على ذي الحول مدر علي مروي وحن مضاه أن كو قول سنلي إنه لقب سنو صدحي توانك بيشين نوفمبر لما كن يتدوي توانكي doorashadii madaxtooyada taasoo taariikhda markii ugu horeysay si habboon uga wada hirgashay dhammaan dhulka Soomaaliland doorashadaasi waxay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo dadweynuhu inagu majeertay isla markaana aynu ku helnay magac weyn iyo maamuus aan la soo koobi karin waxaynu muujinay inaan nahay qaran qaan gaadhay oo dadaal taran isku mida iyo isku duubni ku meel mariyey hambigoodii iyo hebelooyinkoodii siyaasadeed waxaanu muujinay inaanu nahay bulsho leh bisayl ballaadhan oo gaadhsiisan in iyada oo la loolabayo haddana la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadda dhinaca kale waxaan xaqiijinay inaan isu hanayno isla markaana u hoggaansanno natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka marka aynu tartanka siyaasadda ku kala badinno ama ku kala calaf qaadno waxaanu dunida tusnay inaanu nahay dal iyo dad leh ilbaxnimo guul ah oo maarayn kara murankooda iyo mashaakilkooda gaarka ah isla markaana eebbahiba inoo siiyey inay xalaldhale ka noqdaan xanaftii iyo xafilta ka ay beertay xamaasadda siyaasaddu waxaanu ku guuleysanay
inaan si ku jiilno dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo geeddisocodkii dimuqraadiyadda oo ahaa jid iyo hawl inagu cusub. Waxaanu nahay maanta qaran gaamuray oo waayo aragnimo badan u leh nidaamka doorashooyinka kaasoo qabsaday ilaa sannadkii 2002 lix doorasho oo kala duwan. Waxaan leeyahay qaran ahaan maanta guul weyn ayaynu gaadhnay. Ma jirto cid gaar u guulaysatay, balse waxaa hubaalah inaynu dhammaantee wada guulaysanay. Umadaha gobta ah mansab iyo manfac ma wada deeqo, ee waxaa wada deeqa milgaha iyo magaca guud ay wada leeyihiin. Sidaa darteed, duco qabayaal, waxaa inala gudboon inaanu adkayno midnimadeenna iyo wada jirkeenna, isla markaana aynu meel uga soo wada jeesanno kuwa faraha ku tiriska ah ee ku foogan fadqalalaha iyo furfurka qarankeen. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasibadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelan halkan uga mahad celiyo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo halwadeennadooda sida gobonimada lahayd ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed ku bogaadinayaa deganaashihii, dulqaadkii iyo biseylka ay muujiyeen muddadii lagu jiray olaha doorashada iyo dhawaaqii natiijada ka kadib. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ah geesiyaasha suurtageliyey in dalkan iyo dadkiisa ay u dugsadaan deganaansho iyo xasilooni buuxda. Waxaan ammaanayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee dantooda gaarka ah ka hormariyay danta guud ee qaranka. Si gaara waxaan u bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UXID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waanka caddaa uu isku garab taagay guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Faysal waa hogaamiye ruux caddaa oo caan ku ah lahajeclada dalkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro tanaasulkii uu la yimid iyo taageeradii natiijada doorashada. Guddoomiye Cabdiraxmaan waa oday qaran oo aan marna looga baqayn inuu horseedo bere iyo inuu bulshada kale qaybiyo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Taahir Yaale Kaahin, sunnihii wanaagsanaa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed u sameeyey, kaasoo xeerkiisii yahay in hadba ciddii loo doorto hoggaanka dalka si nabadgelyo ah loogu wareejiyo dalada, isla markaana aan la turuturayn ee taageero isla helayna taagno. Nidaamka qorisudiibka iyo isbeddelka hoggaanka dalka waxaa tusaale inoogu filan inaynu maanta madashan fadhiyaan saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen oo u kala dambeeyey mas-uuliyadda madaxbannaanida qarankan. Dariiqaasi waa tubta keliya aynu ku horumarnay, isla markaana ku dhafnay adduunka iyo in badan oo asaageena. Waxaan u ducaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal oo geeriyooday eebba naxariisii janaha ka waraabiya. Labada madaxweyne waxay ahaayeen hogaamiyaal ku suntan yegleelidda iyo dhismaha hayeekalka dowladnimo ee qarankan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ila soo shaqaysay muddadii 7 sano ahayd ee qarankan odayga u ahaa. Waxaan leeyahay howlwadannada aan ogtay kuma khasaarin waxaa kuwa igu kaalmeeyey horumarka iyo hal-abuurka
أعقد سيح حكومة حزبك كلمية لأن كل وراك كاها وحن كوبا قادنا يا وارباهين تمرحة بنان يكوى الدولقة انتبا دول كيل لما إلاوان كاها كسوا قيب قاتين ورمرك الدلقة كل متك أبارها يقود هام بان نظام كقيد سعود كدم دول شوينك سيدو كلا وحن وما هالنقيا تاغرياشي مددن هيلك يهودا إلى هريرة تاغنا كارهان هليري دول شوينك يكن عستتدي علمادي وراضي بلشدة هواكي مدح النقاماتكي يدل يردي إغاكال ميسي هاميكي يهمرويكي أن لها وقامي أهان وحنو ما هاد نقيا مدنكا يه مجاهدين تي كاقايو قاتي هل نكي قرالا دلك اللو حلو دي بطل اي وحنو دعاريا انتي كشي كشهيد دي وحنو يبقو قبريا انو يدن باللافو جردي فردوسنا الجي آمين وحنو ما هاد نقيا شعبك يا دولة ديس فدرالك إيتوبيا والدرس كان هاي وهرمود كي هاي رئيس الوزارة هاي المريم دي سالين سيدي وراك سنادي أساحب تنوبر هاي هلو وضع الشقين لي إسلام بركال ألسكاكا كاشن لي دانا هاي أرمها اللبادة الدل متدي عن حلك هاي سيدي وكرا وحان أما هاد نقيا شعبك يا دولة دي الدلك هاي الدرس كان هاي إيجوه ردي تبوتي وهرمود كي هاي مدن إسماعيل عمر قيلي سيدي وراك سنادي وصاحب تنوى لها يجعي انه روض الشقين يسي اسلام الكامة عن اسكاكاشن لي الرماها اللبال الضل متدي عن حلك الهي وحاكا لو سيوين لكم هاد علنية تقبحي ياشي يدلالك المساحيب كان هاي اسلام الله انت قطع غيره خروا ملكا يمالك الشقة مشارع لك الدون سيكارة وحانو حصية هذا قلمة بلوغي UNHCR dalal ka mid ah Europe iyo UK oo kaalin mug leh ka qaadata dib u diska iyo gudi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland ugu dambeyn waxaan mahadnaq gudidi qabqaabada xafladda xil wareejinta iyo hawl wadanada firfircoon ee shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada وصيف على الدياري هوليك كانت وانا اللوح الساري دينا عكلا وحب بشال عالم كأقوب باقيا إنا يقعوا ويسيان ملعوينا عصوب يمام الكيسة مرلا بعد وحان أقوب باقيا إنا أبا القد وقال لغان ومدى لسكوت الشطي يو حتى لسطي إنا تحق ليان قد يدو دي يحق كتشي قوده مدر يا لي مروي ما انت حكي على دين هاي وحاصير اسمي يقول تشيل يا مدحونا لا دورتي مدر مسبح عبدي واه وقاميا واه وقاميا كوكل سوناي انو سيوا عن دين هاك الدين مدر مسبح والقرى يا قولو مركل داريه مثاويني تشمريد سومالي مدحونا القرية تاغر يشتا سدع الحزب قرن يرلما بلشدة سومال لان ندو عدائي يمدك عدائي سلا دلتين وحان قباقا يا الشعب وينا سومال لان إنا الدعان مدحونا عصب وحان واجبا إنا ورشقين ورشقيسان سلا هكذا الآن طاهي هذه رشقيسان مدحونا موسى وحان لقدبون طلقات تدسكوان سنان يا عدالة إنو قارك نكوها قامية وحكا لأول لقدبون إنو اللادو أهو عيدي يبوغيه كل شيء دور الشدة يبما هدي نانتا وحان وريتشين إياه دولو الدموت أنا قاردي يضل هروم بالقالي وضل كيسو ودهشي تد كيسو ودهشي وحان مدوحنا لدور تأول كو وريتشين إياه ظل عالم كلية عملات كلية حدود كلية
عقيدة كلية مدعو المدح ويلي وحامضح من القدلتا طلعان الرهين عقل كلية عذر كلية عذو كلية عذو يعرف كلية سلا دكتة وحان لقام مارمانا إنين تأيمه يدري العرس ويالنو مدح ويلي مدري ياشي مدري يمروي مدري ثلاثة دلكة ثلاثة دلكة يددكة مدري ردار كيلا هي موغي سبريرا أما وركعة إذا أنا لقى إيه مامل كي تونا أنا حد قدم أما تعدي كسر مني هسا يشي وحنا هاي بشر قف كرا سيدا أنا لقوا نلقوا قفوا سيدا دكتة وحن شعبي وين وحن شعبي كيغا قيمها بدم لا هاي أنا سامحنا إسلام الخان يسوع دعين سامحناكم في عقلنا كل يوم جبودي وحنا لك بريا إنه حلك أو فضلية ما توينا عصبي ما توينا كحجر كيسة وحنا لك بريا إنه بشر السوم لا بش بشيء برواق قارسية ما بعثتي حفلتي ونسي وضندونا آدياد أيوم عدسان يهي مدحوينا جمهورية سومالان أحمد محمد محمود سيلايو وحال كان نوغا آخرين نوغا سوچه ديي قدبتي سيوغو دنبايسي تاسو اسكوو جرتي درداران دعو إيو تاريخ تاوقران كان قودة هامبالا سوماري إلهي أكاچسائي سيو إلهي حسناتك آخرو أكو قدرو قران كاغا ومدى دونا ويكو هايان أبالكا إميكا وحن تاريخ نولد كيسو كوبانجلي دونا مدحوينها لدورتي بقدر دقيقة لك بعدي لدارين دونو مدنة مدحوينة موسى بيحي عبدي وكما موسى بيح عبدي موسى بيح عبدي وحكو دشاي اغاركا مغالا دهر قيسا سنت كي كون سغال بغل سيدي دي افرتن كي دوكسيكي هوسا دحا وحكا بلابي بيا دعاي هوسا يبيا دعاي سارة سكندري كي وحكا غلاي دوكسيكي سي سارة عمود سكندري اسكول كون سغال بغل سدحي تدواتن كي وعود ديغري كاقاتي Air Force Academy of Pilots او اه دوليا نمو دوشامبي او اه كساخستان ريبابليك ودن كي لسو أورنجري ميدوغا سوفيتي كون ساقال بغول كوي سيديتن كي وحو كباحي Security and Procurement of Military Arms Corps او Wright Patterson Air Force Base Ohio USA وكسو برتاي تاوباركا دالكا مرايكاكا مغالادا Ohio كون سغال بغل أفري سيديتن كي وحوكا قاتي دكري أرفاسن دكري ميلتري كورس إن فورت لي كلية دعان كا فورت لي فرجينيا يونايتد ستيتس أوف أمريكا لابد كوني طبان كي
wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay degree ama diploma postgraduate diploma in peace and conflict studies University of Hargeisa Republic of Somaliland waayo aragnimada badan ee uu Muuse Biixi Cabdi leeyahay 1973 ilaa 1978 wuxuu ahaa madaxa tababarka qaybta Department of Somali Air Force at Baydhabo Air Base ee ku yaalay Baydhabo Beledweyne ayaan filayaa 1979 ilaa 1983 wuxuu ahaa wasaaradda difaaca ayuu qaybta IBCA Procurement Department at the Somali Ministry of Defense 1988 Muuse Biixi Cabdi waxaa loo magacaabay inuu noqdo Commander in Chief oo ah Soonkii Galbeedka ee ciidamada SNM 1988 Muuse Biixi wuxuu ka qayb galay Kongareskii SNM ee lagu magacaabay gudidii dhexe ee SNM December 1988 wuxuu Muuse Biixi ka qayb galay uu ka qayb galay abuuritaanka golaha guursiga ee maanta aynu hayno 1988 madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb galay shirkii lagu dooranayay Kongareskii lagu dooranayay SNM chairmanka cusub ee Balle Gubadle ayuu chair gareynayay isaga ayaana shir guddoomiye ka ahaa 1990 ilaa 1993 Muuse Biixi wuxuu ahaa siyaasi aad ugu firfircoon dubi heshiisiintii ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ha noqoto Berbera Burco Sheekh iyo Burma 1993 wuxuu ka ahaa xoghayn guddidii dib u heshiisiintii iyo wareejintii golihii SNM uu ku wareejinayay awoodda iyo hoggaanka dalka xukunkii shicibka ahaa ee uu madaxweyne Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal uu markii dambe garwadeenka ka ahaa 1989 Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Minister of Interior of Somaliland Republic marka waxa uu dalka madaxweyne ka ahaa Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahin Ciigaal waxyaabaha gaarka sifooyinka gaarka ee lagu garan karo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah inuu lug ku lahaa oo uu kana qayb galay dejintii iyo qaabayntii guriga baarlamaanka iyo golaha guurtiga ee Soomaaliland hubka dhigistii Muuse wuxuu ku lahaa iyo qaabayntii ciidan ee ciidamada hore ee SNM wuxuu awood la xadli ku lahaa isla markaana contribution aad u sareeya geliyay sidii loo sameyn lahaa dowlad isku tashata oo urursata cashuur oo leh boolis oo leh sharci wuxuu Muuse Biixi u diyaariyay isla markaana uu qayb ku lahaa ciidamada booliska Soomaaliland markii ugu horreysay ee dalkan yeesho iyo militariga iyo ciidamada asluubta wuxuu dib u habeeyay isla markaana uu tayeeyay saldhigyada booliska xabsiyada dhexe iyo qaabka cadaaladda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi 2001 wuxuu ahaa siyaasi ka qayb galay nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee Soomaaliland wuxuuna ku soo baxay xisbiga la oran jiray Sahan Political Party Organization 2002 madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku biiray xisbiga kulmiye isagoo ah siyaasi miisaan culus leh 2008 Muuse waxaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye 2010 Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqday gudoomiyaha xisbiga kulmiye ka bacdi markii uu gudoomiyihii xilliga uu madaxweynaha ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 28 August 2010 ayuu Muuse Biixi Cabdi ku wareejiyey xisbiga kulmiye uu chairmanka noqday 2014 golihii dhexe ee kulmiye
shirweynihii guud ee kulmiye waxa loogu doortay Muuse Biixi inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga kulmiye. 2015-kii bishii November 10-keedina waxa loo doortay inuu noqdo murashaxa xisbiga kulmiye. November 13-keedii 2010-kii wuxuu madaxweyne Muuse Biixi uu codkiisa ka dhiibtay isagoo ah candidate ka xisbiga kulmiye guriga shaqaalaha 12-kii November 2017-kiina guddida doorashooyinka qaranku waxay ku dhawaaqeen in madaxweyne Muuse Biixi uu yahay madaxweynaha qaranka ee la doortay, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil uu yahay madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi si uu halkan khudbadiisii si uu halkan loo dhaariyo. Sorry. Madaxweynaha cusub waa la dhaarin doonaa, waxaana is agtaagi doonaa guddoomiyaha golaha guursida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga. Ladies and gentlemen, we now have the constitutional swearing of President-elect Muuse Biixi Cabdi. Labada guddoomiyaha golaha guurtiga Saleeban Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah Aadan Xaaji Cali Axmed iyo madaxweynaha la doortay oo hadda la dhaarin doono ayaa hortiina taagan. بسم الله الرحمن الرحيم سيدان مركي دويت شاقي دارتي مدحوين كوحيينكا قضبكا بقل يستقالي لباتن دستوركا جمهوريه الصوماليلاند او شاقي دارتا دستوريكا ايا لغو دارين ايا مدحوين جمهوريه الصوماليلاند سيدا اي دارتو ديغانتا هاي ايا نو ايقا دباخري يعنيقو اه قدوميه محكمة دستارة يا محكمة دستوريكا waxa kale soo dhaweynaya guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo baarlamaanka ah inay marsada inala joogan iyaga oo mudan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Billahi tawfiq. Assalaamu alaykum. Imika madaxweynaha hadda la dhaariyay oo ah madaxweynaha Soomaaliland ayaa khudbadiisii inoo akhri doona si fiican aan u dhageysano. Ladies and gentlemen, now is the president elect, President Muuse Biixi Cabdi's speech. Bismillahir Rahmanir Rahim. وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن يال إي مروي وحان أوغو هوري سلام يا مدحوينها جمهورية الصومالي لاند يا هوري أو آه تبابري نولوشا سياسة صوت تبابري مدشان إي صدو سنظرة أحمد محمد محمود سلاهي. madaxweynihii ka horeeyay daahir riyaala kaahin oo ahaa madaxweynihii bilaabay
inuu doorashada bilaabo kuna magac iyo maamuus leh inuu xilka si nabadgelyo oo doorashada u wareejiyo. waxaan u mahadnaqayaa oo halkan ka hambalyeynayaa golihii wasiirada ee xukuumadda axmed maxamuud silaayo oo dalka shan sannadood hawlo la xaadle oo horumara ka qabtay suurana geliyey inay doorashadu si nabada u dhacdo. waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynayaashii kuxigeenadii hore oo saaxiibaday ah oo aan ugu horreysiinayo mujaahid xasan jaamac xasan xiise jaamac oo aanu isku waqti iyo da ahayn maantana aan aada ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay madaxweyne hay hore cabdiraxmaan ow cali mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalkan uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen iyo sheekh axmed yuusuf yaasiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. waxaa kaloon halkan ku soo dhoweynayaan aada ugu mahadnaqaynaa goolaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid ruug cadaa ah oo in badan dalkan usoo shaqeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada baashe oo in badan soo hogaaminayay golaha wakiilada. waxaan si gaaro kaliya laaba u soo dhoweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee iyo haneeyey ee laba goor oo horena dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali waraale. waxaa kaloon hambalyeynayaa meelu jooga baan soo dhoweynayaa saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan mudane cabdiraxmaan cabdulaahi cirru oo isaguna ogolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. intaa kadib waxaan aada soo dhoweynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba ah. waxaan ugu horreysiinayaa saaxiibadayda ama aan isugu dhowanahay af iyo diin iyo dhaqanba ee jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibka Cali Xasan Bahduun. waxaa soo dhoweynayaa madaxda ka timid Ethoobiya, dowladda federaalka ee Ethoobiya dhammaantood, oo si gaar ah u soo dhoweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oona af iyo dhaqanbood aanu isku madnahay oo hogaaminaya madaxweynaha ku-xigeenku, iyo dowladda federaalka ee Ethoobiya guud ahaanba wasiirka gaadiidka axmed shide oo naga mahadnaqayna saaxiibtinooda inaana dhexaysa. waxaa kaloon aada soo dhoweynayaa dalka kenya gabadha hogaaminaysa waftiga xildhibaanada ah oo aan ku hambalyeynayo inay tahay gabadhii koowaad safiixa ee noqota xildhibaan dalka kenya soomaaliyeed. waxaan leeyahay maanta dalalkii soomaaliyeed, qaybtii jabuuti, qaybtii ethoobiya, qaybtii kenya, somalilan waxay naga dhigan maanta qaybtii muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka soomaaliyeed oo ixtiraafsan inay ka soo qayb galaan. aan filayana ay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doono oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno, laakiin ay arrinta iyadu suurtoobayday inay mid noqoto durufii dhacay awgood. deetana nin waliba dowladdiisa iyo qarankiisi gaaru dhistay iyagana waa u dacanaa dhibaatada ka baxaan, iyagana waxaanu ka rajaynayna ugu hambalyaan wixii talaabo horumar ayaan sameynay. intaa ka bacdi waxaan si kalgacal iyo xishmad baan usoo dhoweynayaa wufuuda inooga timid dalalka Yurub, dowladaha EU-da ama mid ah Yurubta midowday oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadarka EU-da ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland, iyadana waa soo dhoweynaynaa iyo ambasadarka la socdaba waan uga mahadnaqaynaa taageerada inoogalaan. waxaa kaloon si gaar ah u soo dhoweynayaa oo muddo karnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer noogu yimid wiiga balaha bil gudaheed oo noo muujiyey inuu naga xigo kuwa kale sida uu noogu dadaalay, iyo ballanqaadkii lacageeda maanta oo halkaa ka muujiyey ku taageeraya Somaliland, si kaliyaal allaa baan ugu soo dhoweynaynaa. waan uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqda ugu horreysay ee halkan kaga dhawaaqeen dhammaan mudakarka Somaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Ethoobiya iyo Jabuutiba. aada iyo aada baan soo dhoweynayaa. si gaara waxaan soo dhoweynayaa ugaaska guud ee beelweynta Ciise Mustafe oo maanta markii horena isoo hambalyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay, haddana martiqaadkii ku yimid waqtigiisii
soo dhowo mustafa garaadka beeshay taalay adigoo qura soomaali ka jira wax baarin taalay garaad waa intii kala tafaraaq waa ku dhacay allah ku barakeeyo soo dhowo inta markaan dhaafo soo dhoweynta iyo mahadnaqa maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa la hortaagan waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka lay dhaariye ee Soomaaliland xilka lay dhaariye ee Soomaaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray kuwii u dhintay naftooda u horay kuwii ku dhaawacmay kuwii maalkooda u huray kuwa ku agoonhoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhinta sharafta iyo maamuuska aynu maanta ku joolan inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Soomaaliland u soo huray taariikh ahaan marka laga soo bilaabo ilaa daraawiish ilaa esaran Soomaaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba gobonimada ay u dagaalanto hadduu isticmaal yahay iyo hadduu cadow kusoo duulan yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay taariikhdu waxayna furaysaa Soomaaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaan la ula dagaalanta isticmaalkii caddaa ee afrika kusoo duulay daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda koow cidda qura ee afrika ee diyaaradda ugu duqeeyay waxaa sii muuqda raadkeedii waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheikh Bashir iyo culimadii ka dagaalantay gumaysiga ee jirkooda iyo naftooda u horay waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda ku soo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USP iyo dadkii hoggaaminayay oo maanta badankooda naga hooseeya waxaa ku soo xigay SNM waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalad u fahamsan walaalayaal Soomaaliland ismay dirin SNM Soomaaliland way dagaalamayn taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaali oo dhan aafeeyey markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeena isaga khilaaf ka abuuray oo laga yaabaa inanka joogay Sool in laga dhaadhicsiyo SNM gurigaaga iyo reerkaaga weeraraysa dabeetana uu daafacayay wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayay Soomaali oo dhan dhibaatadii uu ku ahayay taliskii aafeeyey inanka Boora ma joogay ee la dagaalamayay SNM uu haysana cayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhaxaysay ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyay taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay ku soo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo duwarkaaga isaguna wuxuu ahaa nin la mid ah SNM oo daafacayay dad Soomaaliland ah isaga oo warkayna cadow ku yihiin shirki Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Soomaaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad soo dirin in lagu dhaxabuuray masiibada dhacday sidaa darteed kii ka dagaalamayay laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaf yihiin oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedka Soomaaliland mid siman oo ay wadala yihiin oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn oo taariikhda wada leeyihiin halkaasaa laga soo bilaabay Soomaaliland Soomaaliland halkaa hadii laga soo bilaabay intii ka dambeysay ogeyn intii aanu soo maray ee shir ahaa ee aynu dhammayn gurmadkii uu soo galay inay Soomaaliland midowdo ee uu Siyaad Barre ugu bareeray garaad Cabdulqani ee uu ku yimid Balley Gubadle ee uu halkaa ka soo itiibiyey waa kii nabadiisu ku dhammaatay Burco iyo Boorame waa tii lagu dhisay 97 dowladdii labaad markii labaad lagu doortay maxamed xaaj jiraan ciyaal gurmadkii uu ka yimaaday sheekh shiimka halkan quraanka uu akhriyay sheekh cabdullaahi cali jawhar ee ay wada socdaan cabdiraxmaan oo cali oo mujaahidkii weynaa ee SNM waa kuwii labada ciidan isku keenay dira ee nabadda ku qaaday ee dadku walaaleeyay halka ambaqaadkii ay ka qaadeen isaga iyo gurtida socotay ee sheekh muuse goodaad lahayd ee sheekh abokor lahayd ee aan tirada lahayn ee aad dhammaantood u soo gurmaya xitaa qardoofooyinkii dhexdeenna waa tii aynu ku soo gabagabayna shirkii Boorame walaalayaa halkankii aynu soo galayeeda midnimadii iyo tii siyaasadeed aynu ku soo wada guuraysanay waa taa maanta sharafka caalamku inoogu yimid ee caalamka o dhan inagu majeerinayo ee ninba qaybteeda ka soo qaatay waxaan idin ballan qaadayaa inaan anoo taariikhda og
idinku hoggaamiya sidii ay ugu soo hoggaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaayo maanta ugu dambeeyey. Wadadii Soomaaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa, oon insha allahu shan sano ka bacdi iyadoo saa u dhisan ciddii loo doortay inu dhibi doonaa. Taasi waa sunna Soomaaliland ka dhexeeya. Intaa waxaan uga gudbayaa, Soomaaliland waxa ay soo martay dal soo dhisatay, ay ka soo bilowday kolba tuulo iyo shir, waxa ay doorasho soo gashay, ay tii maanta ugu dambeysay Soomaaliland keligeed baa samaysay. Waxay naga caawin jireen wax yar mooyaane hay-adaha iyo qaranbixiyaashu xagga biyaha iyo caafimaadka iyo dowladiska iyo securityga iyo tan u dambeysay doorashadan dhammaanteed 80% waxa bixiyey Soomaaliland, hadday lacag tahay, hadday aqoon tahay, hadday suulqaadasho tahay, hadday ilaalin tahay. Waxaan mahadgaar ugu noqayaa oo Ilaahay ka abaalmariya ku ammaano taariikhda ku mudan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxa ammaan ku mudan oo hirgeliyey oo xuduudaha dhan soo xiray oo ammaankeena ilaaliyey ciidamada qaranka kala duwan, oo aynu abaal iyo galad ugu haynaa, oo aynaan la-aantoona in maanta halkaa fadhiyan doorashadana aynu qaadeen, oo aynu xusuusnaan doona aynu qadari doona haddii Ilaahay ilaahdo. Waxaan u sheegaynaa caalamku inaanu dayn nagu lahayn, waa kuwa halkaa fadhiya inaan cidan dayn nagse, oo aan baanka adduunyada ee weynna caawinin, oon baanka Afrikana caawinin, oon dowladaha carabeedna caawinin, oon kuwa muslimkana carabina caawinin doorashada iyadii hawlahayga. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed baa isku tashaday. Walaalaha Soomaaliya jooga xamarra waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo ay wadada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dowlada sheeye iyaga hawlahooda siyaasiga u qabanayn. Intaa wax kaa gudbaya araarta Soomaaliland iyadoo intaasoo dhan soo qabatay, iyadoo waxaa soo guulo gaadhay, haddana waxaynu hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaanu wada jir ku maarayno oo aanu xisbi gaarina maaraynayn nina kelidi aanu ku maaraynayn. Waxaa ka mid ah cimilada isbedeshay ee abaaruhu dalkeenu ku noqdeen xoolo yaraadeen, waxaa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteenu hoos u dhacday, waxaa ka mid ah qabiilka oo aad moodo inuu qaranka la dagaalamayo oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kari laayihiin, waxaa ka mid ah shaqo la-aanta. Hawlahaasoo dhan waxaynu ku maarayn karnaa midnimo, waxaanu ku maarayn karnaa wada tashi. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay lacagteenu hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhalinyarada shaqadala mustaqbalkeena ah, waxaynu ku maarayn karnaa walaalayaal, innaga oo marka hore qalbiga iska aamina oo dalkeenna wada dhaqana oo ka baxana qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada, waxaanu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeena dadka hal abuur kale ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyey iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn oo aan dayn ka qaadan baananka oo aan la xidhiisanayn baananka sharciyad ay elsi ugu furaan lahayn, ragga iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa la iyo horumarka iyo qaran iyo xukuumadda markay labadoodu iskaashadaan wada shaqeeyaan ee hanteena isunu geyno, waxaynu qaadi karaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteenna kor ugu qaadno oo aynu dhaqaalaheena ku dhisno. Markaasaa caalamku wuxuu ina caamilayaa inoo iman doona, waayo ninkii isdhisa aynba wax la tara. Taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl, waana qorshaha dowladda aanu dhisano haddana ay ku dhaqaaqayso. Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdilaahi halkan ka sheegay aynu muruqeen iyo lukeena aamino. Lama arag caalamka dad dhan oo yidhi waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arbakhiyo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran oo laga yaaba caafimaadkeeda iyo tayada cuntada aan la garanayn, oo ay ka muuqato maanta cuntoxooda dalka taalla ee laynoo soo waarida dhalinyaradeena koraysa sidoo kaade. Haddii aynu markaa dhulkeenna beerano inu cunteedan la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal gaajada in badan baanu ka baxraynaya sicir bararka iyo shaqala-aanta. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 420,000 oo tan oo cunto ah oo ah midho. Waxaynu haysanaa Ilaahayna siiyo xoolo oo brotiinka maanta adduunka oo dhan laga laayahay, waxa Ilaahayna siiyo kalluun oo inaarmidana soo bixin, haddana caruurteena maanta nafaqo darraga muuqata iyo inagaba
waa tamar la'aan waxaan u baahanahay inaan xoog u jeedsano hadii gobol walba 15 kilometir oo kale beero bal gobolka Sanaag ee igu dhulayay bal inta biyo marta ay gobolka Sanaag hadaynu 15 kilometir oo kale beero walaalaya oo aynu u jeedsano faray ka baxna raga muru qale dalkeenu cunto ku filan weheli laha maanta waxaan nagu ceeba inaynu kasoo iibsano dalalka jaarkeena tamaandhada wax kale ma iska daayo inagoo dalka inta leeg iyo biyo inta leeg hela dabcan waa run biyuhu way yaraadeen laakiin waa inaynu helaa hab casri ah oo xoolaheena aynu hadda u dhaqno xoolihii guurayay ee soconayay ma soconayso abaaraha dhacay iyo cimilada sabab darteed inuu helo dhulkii uu daaq jiro wareegaysto xoolaha in la dejiyo oo calaf loo abuura wax weyn ma aha waxaanu haysanaa dhakhaatiir xoolaad oo fara badan oo aqoon u leh laakiin waa laga dhagaystaa oo dadu raaca maalqabeenku waa inuu maal geliyaa xoolaha nool oo ah waxa dalkeenna ku haboon ilaahayna siiyey iyo kalluumaysiga ku dheeraan maayo hawlaha inuu yaalla oo aan doonayo inaan wada jirkooda gallo haddaynaan wada jirkooda gelina saas baan u baahnaanaynaa farquli fool ma dhaqdo dadkuna wax wada qabdka u rooy waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii waxaan diyaar u ahay oo talaabadankeeda inaan qaaday haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga kulmiya lagu jiibsado oo walaalada iyada wax tirsanaya aanu qaboojino iyagana waxaa laga rabaa walaalada wax tirsanaya inay gar qaataan inay gogar soo fadhiistaan waxbaan kaa tirsanayaa kuwa soo fadhiisan maayo waxbaan kaa tirsanayaa gar qaadan maayo dee waa dhantii madax dhaqameed iyo odayaalay dadweyne mayna qabataa diyaar baanu u nahay inaanu gobolba ugu tagno waa u tagnay xaruntoodaan ugu tagnay waanu wada shirray madax dhaqameedkooda waanu heshiinay waxay igu amreen waan qaatay waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado iyaguna ay dul qaataan waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo nabadda ku yimaadaan waxaan uga gudbayaa waxaan laga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno dowladda waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo ka taajiro oo dadka isku qabsan noqon mayso dowladdan soo wadan waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahay waxaanu idin mala qaadinaa inta qof bila aadi kari kara inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan usinaano sidii halkan lagaga dardaarmayay waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda la dhisi doonaa iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan madaxweyne wasiir agaasime janan askar kabtan inay saa u kala sarreeyaan laakiin sharciga loo siman yahay meel kasoo aad joogto waxaan taa uga gudbayaa somalilan maanta waxaa taala hawl badan oo si hore aan uga bix jiraan kaga soo kaga kuga gudbino waxyaalaha in hor yaalla beesha caalamka waa umahadnaqaynaa wixii horeyna soo tareen iyo waxaynu ugu caawiyeen waxaanse u sheegaynaa haddaanu somalilan nahay inaanaan ku faraxsanayn inala caawiyo ee hamigayaga iyo fikraddaydu ay ahayd inaan anagu wax caawino haddaanu somalilan nahay waxaanu arkaynaa dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonayn ama kaba aqoon madayn 1960 markaanu gobolnimada qaabdanay ay ka mata aanu isku sistemka ahayn ee aanu dhammaanta iyo dhaxalay sistemkii dowladda Ingiriiska ee beriga xoogga wada dalka dhan dalal badan gumaysan jirtay oo ay ka matay Kenya oo ay ka matay Tanzania oo ay ka matay Uganda oo ay ka matay Singapore oo ay ka matay Malaysia oo ay ka matay Korea South Korea isku itaal baynu ahayn markii 60-kii qaadanay amana ka aqoomadeen ama ka system dowladdu wanaagsanayn maanta dhammaantood wayna caawiyaan waxaanay noo arkaan dad aan waxba qabsan karayn waxaan leeyahay dhibaatadaasi waxay naga soo gaadhay midnimadii aanu raacnay koonfurta oo tala xumada ayay khalkhalkaana geliyey waxaanu marageedu yahay dhowr iyo 20-kaas sanood annaga la ictiraafin dowladdeeda
iyagana ilaahay ka saaray masiibadu ku jirtay sidaan u kala duwanahay ayaanu u kala wado iyaanu u kala duwareen marka waxaan qaba haday maanta Soomaaliland kaliya daaq lahayd maanta inay kamid ahlay dawladda deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga lama jeerto ee inaana halka joognay muwaadiniinta Soomaaliland waxaan ka doonayaa inay taa fikraan inaanay oranin markay sheekaysanayaan ciidinaga wanaagsana bal xamar waxa ka dhacayega dalka waxaanu nahay ka saddexaad ee ugu fakirsan adduunka Soomaaliland ay waxay nagu hoosayeen Mali iyo Congo kaliya ma aha inaanu isma jeerno isma hadirno waa inaanu eegna Kuuriya halkay gaadhay waa inaanu eegna Malaysia halkay gaadhay waa inaanu eegna Singapore ay naga liidatay oo maalintii Malaysia ka baxday lalahaan naga bax kuma qaad kare halka ay marayso inaynu kuwa maalinta lamid ahayn ama koreen baad sheegaya halka inaynu gaadno 60 sano ee lumay inaynu ka doodkana waynu baahanahay hadeenu Soomaaliland nahay uma baahnaa inaynu qaylaynu soo sheekeyno taas aanu idinku hoggaaminnaa hadii Ilaahay ilaado 5 sano soo socda oo aanu idin la qaadayna marka dalalka aan in caawiya ama deeqaha bixa waxaan leeyahay kuwa faraxsan inaan qaadano deeqyo sadaqo ninkii Ingiriiska ahaa dalka ugu soo horreeyay Lord Richard Burton wuxuu naga qoray markuu sayrac ka soo baxay oo heerar ku socday dalkaas waa dalka waxaysi baxshiisii walaa boqol sano ka hor goormin ku gudbinay haddii Soomaaliland ahay waxaan muwaadiniinteeda ka doorayaa inay taa ka fikiraan oo kor uga kacaan waa lay caawinaya iyo hay'adaha shaqo tagaya caalamka waxaan u sheegayna waxaanu qabsanno bad wax noogu daray waxaanu qabsanno ayba wax noogu daraya ee gacan maran ma soo fidinayno waxa kale oo aan u sheegayna ambassador halka fadhiya ee dawladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan hadaanu Soomaaliland nahay budgetka iyaga yar ee aan cidinaga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilometer oo bada maanta adduunka waynu ognahay waxa ka socda dagaalada ka socda dhinac walba 780 kilometer oo aan wada lahayn oo xeeba oo buuraleyda ah oo aad sawiran karto waa meelo ugu sugan dadka sameeyad maaratay fadqalooyinka ayaanu ku ilaalinaa oo aan cidinaga caawinin oo xoogayaga iyo dadka iyaga shicibka ay wada ilaaliyaan taasi ammaankeeda annaga ku fadhina waa kow waxaanu kula fadhiya dalalka jaarka ee Jabuuti ka mid tahay ee Ethiopia ka mid tahay iyo Kenya ka mid tahay iyo caalamka oo dhan ilaa Mareykan gaarsii waxay ku fadhiyaan lacagta xoogta aan ku daafacno waxa la wixii fadqalooyada caalamka fidmanaya waxaanu leenahay waxaanu itaal leenahay waxaanu ku bixinaa nabadgelyada budgetkayaga xoogayaga waxay ka go'an tahay tacliintayada waxay ka go'an tahay dhaqtarkayaga waxay ka go'an tahay jiyadkayaga waxay ka go'an tahay horumarkayaga caalamka waxaanu xaq u leenahay inuu abaalmariyo oo inaga caawiyo oo ay Soomaaliland aqoonsadaan waxa ay tahay ayaanu caalamka xaq ugu leenahay waayo anagu waxaan tarnaa caalamka waxaanu tarnaa waxaan ku soo gabagabeynayaa anigoo mahadnaqay inta ka soo qayb gashay oo dhan waxaan u mahadnaqaynaa deeq bixiyaashu waxay ayna siiyeen ee hore noogu tooriyeen haddana wali waa u baahanaho waa dhismaynaa laakiin ma aha baahi joogta ah oonu gacanta soo fidoono insha allah bismillaahi kariim inaanu hore uga baxno waxaanu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore waxaanu mahadnaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed muwaadiniinta ah ee birlabta ah ee goobta ah ee dalkooda saa u dhistay sida aweeshay u soo dhiseen iyaguna la socda waxaan soo dhaweynaya madax raqmadka iyo jigjiga ee warreeyo kulmiye garaad kulmiye ugaas Mustafa iyo madax raqmadka Soomaaliland oo dhan oo aan maanta cid ka maqleen dhammaantooda oo mahadnaqaya waxaan mahadnaqayaa culimada diinka waxaan mahadnaqayaa dhalinyaradii aan ugaas iyaga soo galeen gaar ahaan xaq baan loo yiraahdaa kuwii kulmiye aad ugu sii mahadnaqo waayo iyaga maanta halka ay soo gaarsiiyeen waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaantood waa mahadsantihiin dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta waa la kaftamay markii la arkay Jabuuti oo waftiga intaa lay ka socdo iyo jigjigo intaa lay ka socoto iyo Axmed Siyo dowladda federaalka ka arkaya dabeetana waxaan kulanay Maxamed Xaashim aan kulan ee aan kaftanay wuxuu war maanta dowladda jaarka xoog weyna war waa huna loo dooro way arkayaare galbeedku waa kuwa soo gurmaday gurmadka ayaa walaaltibana waxaanu gaarsiinaynaa ilaa iyo Soomaaliland xadka halka ugu baryaysa annagoo saa gacmaha hayso haysana oo uu sii horgali doono insha allahu Cali Khaliif oo aan maanta Professor Cali Khaliif oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo halka fadhiyo haddii Cali Khaliifow
adka aad maanta ay tolow dhiman ka raag galbeedka la doortay waa sidee waxaan balan ku qaadaya galbeedka iyo jaarkoodu iga wada socdaa inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero bari geeyaan waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa xogeydii abwaankii weynaa fanaankii weynaa oo maanta darteen uga yimid halkaa inuu yimaado isagoo aan socon karayn dhammaantii waa mahadsantihiin aad iyo aad baa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allahu akbar hala fadhiyo hala fadhiyo labada madaxweyne madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo madaxweynaha hadda la dhaariyay muuse biixi cabdi waxay xilka kula soo wareegayeen qasriga madaxtooyada ha la fadhiyo ha la fadhiyo nidaamka aynu ilaalino marka ay tagaanna waa fasax dadku laakiinse aynu siino mudnaanta iyo muhiimadda ay leeyihiin waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaanba guddidii qabanqaabada iyo xil wareejinta waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada gaar ahaan wasiirku hawsha qiimaha leh ee uu qabtay la'aanteed muu qaban kareen khadra xaaji ismaaciil yuunis khadra xaaji geyd oo iyaduna hawl aada u qurux badan halkan ka qabatay iyadna mahadsanid baan leenahay dhammaan ummadda reer soomaaliland aada iyo aad aan iyadu ku mahadnaqayaa xaaji cabdi waraabe xaajina halkan u jooga aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cali khaliif aamina xirsi oo ah gabadh maalqabeena soomaalilan ka soo jeeda laga si uganda u dhalatay waanu aad iyo aad ayaan aaminan ugu mahadnaqaynaa soo dhowo baan ku leen aamina som cable shirkada la yidhaha som cablena aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa mulkiile maxamed aw siciid geedi oo halkan fadhiyey cali khaliif galeyd rofeseerka oo isaguna inagala soo qayb galay oo xafladda goobjoogka ahaa sidoo kale waxaan doonayaa inuu iso wafdigii ka socday dalka uganda oo ay inoo hogaaminaysay aamine xirsi mooge oo ah maalqabeen kaalmaha hore kaga jirta xagga ganacsiga gudahaanba dalalka east africa daawadayaal waxaa halkan dhinacyadeyda taagan suxufiyiintii ka socotay tv-yada madaxa bannaan oo iyaguna sida tooska looga daawanayay gudahaanba dunida waxaa barbarkayga taagan marti badan oo iyaguna kasoo qaybgalka xafladani aada ugu soo diyaargaroobay iyaga laftirkooga waan siin doonaa kelmadahooga ugu horeyn aan idhaahdo soo koob waxaa barbarkayga aan ku bilaabo xildhibaan guray adigoo aada u soo koobaya xildhibaan dareenkaaga maantawallaahi dareenkaygu aad buu u weyn yahay waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub jumhuuriyadda soomaaliland ee maanta la dhaariyey waxaan hambalyeynayaa oo duca u sii marinayaa hawada madaxweynihii hore jumhuuriyadda soomaaliland axmed maxamuud maxamuud siilaanyo waa faraxsanahay habbi baan ahay aad baan faraxsanahay soomaaliland guul bay gaadhay waad mahadsantii waxaa kalaan ku xijinayaa cabdi gureyba hambalyo hambalyo nimca ayaanu leenahay ummadda shacabka reer soomaaliland hambalyo hambalyo guul guul ayaanu wada rajaynayna mahdi baa halkan taagan mahdi adiguna adigoo soo koob aad baad nimca horta umaadsanta dhammaan waxaan salaynaya bulshooyinta jumhuuriyadda soomaaliland meel kastoo joogto waxaan aad ugu hambalyeynayaa xafladda qiimaha badan ee maanta madaxweynihii shanaad ee soomaaliland lagu doortay mudan bismi illaahi raxmaan raxiim kulanti wacaan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada warka t v-ga home cable oo idinkaga imaanaya xafiiska t v-ga uu ku leeyahay magaalada muqdisho warka hadduu allaha awoodda leedmo waxaa idin aqrin doonaa anigoo ah axmed yuusuf saleybaan warkii oo dhan